Ah, si baka bahay. Dhimaha madaxweyne soo dhaho waa in technical difficulties marka live TV la yahay. Anagana sad afarteena waxaan joognaa meelo kala duwan. Marka wala aniga isku dayay inaan soo saari karo. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh. Dhammaan daawadayaal aad iyo aad ba u mahadsanidiin. Sidaa la socotaan, waxaan muddo ka shaqaynayna inaan barnaamijka soo gelino madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mr. Mustafa. Mustafa, aad iyo aad baan ku salaamnay, excellency. Soo dhawo. Waad ka qaaday, mahadsantiin. Axmed Yasiin, waad mahadsantiin. Waad ku mahadsantahay guuleed in ay kafargaraysay cilad yaro farsama dhinac ay kasoo baxday aawadiis. Waan bilaabanaynaa brogramka, badintaana brogramka bilaabin. Asalaamu calaykum dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba joogtaan. Waxaan ku bilaabanaynaa mataqaanaa bayoga madaxweynaha uu noo soo diyaariyey injineer Saciid. Mustafa Maxamed Cumar, hormuudka iyo hogaamiyaha dowladda deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waxa uu ku dhashay degmada Awaare ee gobolka Jarar ee dowladda deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya sanadii 1972. Waxa uu dugsi hoose ku qaatay isla degmada Awaare, waxaanu dugsi dhexe ku qaatay magaalada Dhigaxbuur, halka uu dugsigiisii sarena ku qaatay magaalada caanka ah ee Har. Sidoo kale waxa uu ku biiray jaamacadda Addis Ababa University ee magaalada Addis Ababa, halkaas oo uu ka diyaariyey cilmiga iyo culumta dhaqaalaha. Mustafa Maxamed Cumar waxa uu sii watay safarkiisii dhinaca waxbarashada oo waxa uu aaday magaalada London ee waddanka UK, kuna diyaariyey shahaadada mastereedka ee isla cilmiga iyo culumta dhaqaalaha. Mustafa Maxamed Cumar waxa uu soo noqday maareeyaha kulliyadda tababarka macallimiinta ee magaalada Jigjiga. Waxa uu wasiir ku-xigeenka soo noqday xafiiska waxbarashada. Waxa uu la soo shaqeeyey hay-adaha samafalka sida hay-adda Save the Children, hay-adda CARE, iyo hay-adda UN. Waa injineer Saciid Gacan Jilib, Dab TV, Jigjiga. Waad ku mahadsanahay injineer. Programka sidaan maanta u falanqayn doono, haddii aan wax yar shacabka Soomaalida meel walba joogto u sheegto, horta marka hore madaxweyne ku soo dhawo Dab TV. Waan dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Okay, salaan. Kadib madaxweyne waxa qorsheen wax weyn inaan ka hadalno siyaasadda guud ee geeska Afrika maanta ta Ethiopia, kadibna aan u dhaadhacno deegaanka. Marka qaybta hore programka waxaan kusoo dhaweynayaa Guuleed, kadibna Maxamuud oo dhinaca dhaqaalaha ah, iyo anigoo dhinaca siyaasadda ka hadli doona. Guuleed, kusoo dhawo. Asalaamu calaykum. Haddana mise madaxweyne, mudane madaxweyne aad iyo aad u soo dhawow. Haddaan su'aalaheena bilowno, marka haddaan kor ka soo bilaabo, horta waxaad ahayd qof ka shaqeeya hay-adaha samafalka UNT iyo laamahooda ka shaqeynaysay arrimaha, waxaa ka shaqeynaysay xuquuqda insaanka iyo baahida jirta. Marka kow, maxaa kuu kallifay inaad raadisid qabashada xilka madaxweyne ee dowlad deegaanka? Mahadsanid Guuleed. Waa saad sheegtay, waxaan anugu ka shaqeyn jiray hay-adaha dhanka bini-aadamnimada in muddo ah. Waxaan oran karaa talagal kumaana iman xilka, laakiin duruufo fara badan oo isbiirbiirsaday iyo calaf unbaa keenay inaan booskan imaado. Haddii aad i weydiin lahay su-aashaas shan sano lix sano ka hor, waxaa laga yaabaa inaan ku oran lahaa hawshaas hawl aan ku socda maaha. Walow laga yaabo hadda marka dadku arrimaha la sheego ay cabirayaan iyo siyaalo kala duwan u dhigaan, haddana anigu waxaan isu arkayay in dagaalkii ka socday deegaanka iyo dhibaatooyinka shacabka lagu hayay, kahadalkooda iyo kahadgankooda qaybtii aan ka qaadanayay ay aakhirkii keentay uun malaha inaan u arko inaan sifo ka duwantii waagaas aan ku hawlgeliyay aan haddana wax ku qaban karo.
marka waxaan oran karaa calaf iyo duruufahaas qaarkood duruufo yar murugale ay ahaayeen ayaa igu soo riixay, waan oran karaa shaqadaas. Maashaa aad ba u mahadsan tahay. Dabcan dee waa xilka moogtay wadooyin badan oo kala duwan baa lasoo wada maraa, marka aad ba ugu mahadsan tahay. Su-aasha labaad, meelo badan waxaa ka tiri maxaa la yidhahda dagaalka TPLF iyo dowladda saameyn badan ma uusan ku yeelan deegaanka. Marka haddaan taa su-aal kaa weydiiyo, horta dagaalka xaggee buu marayaa dowladda dhexe iyo qolooyinka TPLF, iyo doorkee ayaad ku yeelateen haddaad dowlad deegaanka tiini ciidamadiina? Marka dagaalka xaggee buu marayaa, doorkee baad ku yeelateen dagaalka, ma ka qayb qaadateen, iyo saameyntuu ku lahaaday deegaanka? Mahadsanid Guuleed. Dagaalku sida la socoto dhowr marxaladood buu maray. Marxaladii ugu horreysay waxay ahayd tii TPLF ay ku qabsatay Northern Command ama waqooyiga ciidankii joogay dagaal ku qaaday, iyo jawaabti taa laga bixiyey oo ahayd in iyagana maaragtay weerar iyo difaac lagu qaado. Waa kii magaalada Maqale la qabtay marxaladii hore ee dagaalka, kii jabhadeeya duulka galay. Kadibna duruufihii kale ee yimid awgeed waa kii laga soo baxay Tigray. Waa kii iyaguna markaa u arkay fursad inay taasi tahay ay ku qabsan karaan dalka, ay ka daba yimid. Runtii dagaal qaraar la galay, waana tii dib loo celiyey, muxuu ahaa lagu qasbay inay ku laabtaan gobolkoodii. Wuxuu marayaa markaa dagaalku meeshaas, haddaan kuu sheegay walow maalmahan ay muuqato inay dagaalkii ayna joojin, oo gaar ahaan gobolka Canfarta weerar ba'an ay ku soo qaadeen. Marka dagaalkii ma dhammaan baa la oran karaa, inkastoo ididuulooyin wadahadal iyo ididuulooyin nabadeedna iyaguna ay barba socdaan. Annaga dhankanaga, dabcan deegaankanaga wuu ballaaran yahay, ciidankii qaranka ee joogay badankooduna way ka tegeen oo howlgal militariba u baxeen. Marka waxaa taasi keentay in meelihii ay baneeyeen anagu aan buuxino, taasoo kaliftay inaan ciidan dheeraada iyo kharash dheeraada intaba aan gelinno. Ka qaybgalkanaga u ballaarani kaasuu ahaa mar ka mid a mararkii ciidamada booliisyada loo yeedhiyeyna qayb ka mid a booliiska way tegeen oo aaggaas way ka qaybgaleen ka qaybgalkii guud ee qaranka. Laakiin xoogga faraha badan ee aan ku taageernay wuxuu ahaa inaan ilaalino deegaankii kale ee ballaadhnaa ee saddexda dal xuduudii la lahaa. Contributionkaas aan annagu kulahay ma odhan karnaa, iyo inaan dhaqaale iyo muxuu ahaayey saadba wixii aan karayna aan ku caawinay halgankii loogu jiray in kooxda TPLF lagaga difaaco dalka. Si fiican. Dagaalka saameyn badan buu ku yeeshay deegaanka, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed, deegaanka iyo dowladda guud ee federaalka. Marka waxaa la sii daayey mar dhaweyd laba bilood meelahaas hadda ka hor siyaasiyiin fara badan oo maxaliya gesture of kindness ay dowladda federaalka u fidisay. Siyaasiyiinta lasoo daayey kuwa Soomaaliyeed maysan ku jirin, dad badanna waxay leeyihiin taasi cadaalad ma aha. Ma noo sheegi kartaa marka wixii sababtii ka dambeysay in siyaasiyiintaas lasoo daayey oo qoomiyado kale ah lasoo daayey, iyo in siyaasiyiintii Soomaaliyeed aan lasoo dayin, labadaas ma isqabatin kartaa? Waxaan odhan karaa horta siyaasiyiinta lasii daayey waxay isugu jireen kuwo la xiray isbedelkii kadib, waxay ahaayeen dhammaantood baa odhan karnaa isbedelkii kadib kuwa la xiray bay ahaayeen. Kuwaas oo isugu jiray nimankii iyaga laftooda qaybtii hore halganka lagu tuuray TPLF-ta qaybta ka ahaa, aktivistayaasha ahaa ama axmaaraha noqdaan ama ormaha noqdaane, oo iyagu xadhigood uu la xidhiidhay kacdoonnadii siyaasadeed ka jiray dalka intii isbedelku dhacay kadib. Waxaa kale oo ku jira nin ka mid a madaxdii siyaasadda kooxda TPLF oo isaguna walow qayb ka ahaa dhacdooyinka TPLF-tu ay geysanaysay iyo tacadiyadii, haddana kiiska hadda loo haystay uu la xidhiidhay uun dagaalkii ka bilowday waqooyiga hadda isbedelka kadib dhacay weeyaan. Marka haddii sharciyan laga eego, waxaa laga yaabaa isku kiis inayn ahayn iyaga iyo dadka u xidhan dhibaatooyinkii ay iyagoo xukun haya oo maamul haya intii isbedelka ka horreysay ay sameeyeen, oo qaarkood laga yaabo dunuubtii ahayd in lagu qaado kuwaana in qaarkood aan lagu qaadin. Laakiin haddii la eego wixii ka jiray deegaankeena,
la oran karo dambiyada loo haysto kuwa ka ballaaran bay galeen. Ha madaxweyne, adigoo raalli ah arrinta hadaan isku nooca si fiican adoo raalli ah madaxweyne arrinta hadaan ku laaban karo dadkii siyaasiyiintii ama dadkii mas-uuliyiinka ahaa deegaanka Soomaalida oo la xiray oo hadda muddo sanado xiran waddadii cadaaladda aan weli la marin adoo raalli ah arrintaa ma ka jawaabi kartaa waddadii goormaa la marinayaa arrintaas ma la socotaa wixii abida naga siin kartid waan waday markaa kiis ahaan sharciyanda waxaa la eegaa qofka kiisku ku xiran yahay iyo kuwa lasoo jeedin arrin sharciyeed bay noqonaysaa arrin siyaasadeed haddii laga eego iyo cafis guud laftigeeda dee kiisas cafis mudanaya iyo kuwa aan mudayn baa kala jiraya kolleyna aakhirka dee waxay u taallaa un hay-adaha sharciga iyo hogaaminta siyaasadeed ee dalka in arrimaha go-aan ka gaadhaan laakiin annaga aragtidanada dee haddii Itoobiya maxaabiis laga sii daayo su-aasha meesha taallaa inay noqoto saamiga nagii maxaabiis lasii daayo aan kulahayn inay daw tahay uma arka anugu sidii sad inay noo noqonayso kale in lasii daayo cid kasta dembiyadeeda sii daysa waayo dembiyada laysu haysta hadday ahaan lahayn dembiya Itoobiya oo keliya ah waan odhan lahayn cid walba dembiyadeediba laakiin annaga oo kale dadka xidhan qaarkood waa dad Soomaali dembi ka galay waa dad Soomaali dhibaateeyey shalay markay xukunka hayeenna shacabkooda gumaaday weyn waxa isweydiin lana maaha wax lagu muri karana maaha walow maanta nasiib darro ay tahay inay jiraan dadyo fara badan oo dadkii la laayay iyo dadkii la dhibaateeyey aan u hadlayn u hadlaya dadka dhibaateeyey waa nasiib darro ay tahay haddana waa dad shacabkoodii dhibaateeyey oo shacabkoodii laayay weyaan madaxa Tigreega siba hadnaga ugu yaraan haddii la yidhaa waxa lagu raaligelinayaa Tigreega dee Tigreeg cool lama haya isaga sagu tigreeg colo maaha manaya dhibaataynin marka haddii isu soo dhawaasho la damco in dembiilayaashii dadkooda laayay dhibaateeyey lasoo daayo ma wanaag baa dadka ay laayeen lagaga helayaa iyo abaal mise xumaan baa lagaga kasbanayaa in la isweydiiya u baahan waxaan isleeyahay doodaasi dood shacabku uu si fiican uga dhergsan yahay weeyaan waxaa kaloo xidhnaa madaxdii oromada iyaguna xagga mucaaradka dadkooda mayna laynin u yaraan looma haysta dadkiinaad layseen kuwii axmaarada ka mid a dadkiinaad layseen looma haysto marka waa la odhan karaa kuwan la haysta laftigooda ee dadkiinaad layseen kiiskii ahaa laguma qaadin ee waxaa lagu qaaday kiisas dadkaadaad layseena laakiin bilxaqiiqa annagu kiisaska aanu leenahay yaan laga cafiyin waa kuwii dadkooda ay ka galeen shacabkooda ay ka galeen aanu leenahay ma mudna in dadkaasi ay noqdaan dad magac muxuu ahaa qowmiyad ayna shalay tooray magac difaacayn oona ilaalin oona ka xishoonin maanta loogu heliyo iyo mudan yihiin ma qabno si fiican si fiican waxaan u gudbayaa marka arrinta guud hadda dagaalkii saa u sheegtay waxaa u mooda inuu gebagaban yahay laakiin walow uu in yar sii socdaa national dialogue ayaa lagu dhawaaqay marka intaanan taa su-aal kaa weydiin nabad iyo dib heshiisiin xilligan ma ka suurtoodaa Itoobiya guud ahaan dabcan Tigreega iyo arrinta hadda taagan ma la fili karaa in ay nabadayn ay dhici karto walaahi waa wax kulli oo daras unbaa hadda aan arrinta ka dhiiban karaa wixii qeybahe soo socda boqolkiiba boqol lama garan karo laakiin lagamana uqusan karo de rajada nabadda oo rajada nabaddu mar walba adduunka waxyaala aan laislahayn waa la xalin karaaba la xaliyey mararka qaarkoodna duruufaha jiraaba keena in xal la gaadho waayo dagaalo ka adag kuwanu la xaliyey baa jira marka xal lama gaadhi karo lama odhan karo laakiin wuxuu noqon doonaa baan isleeyahay mid waddo dheer loo marayo oo runtii aan sahlanaanayn hase ahaatee dadaalada hadda bilowday waan dhiirigelinaynaa sababtoo ah dhibaato kasta oo jirta inay xal yeelato ayaa wanaagsan waxa wax ku noqonaya waa dad shacab oo masaakiina ismaandhaaf kasta oo yimaadana waxaa ku baaba'aya waa maati marka in xal loo helo waa arrin aan dhiirigelinayno laakiin xal cadaalad ku salaysan oo muxuu ahaayey dadkii dembiilayaasha ahaa aan gabaad ayna ku helaynin dadkii dhibaatada loo geysteen aan lagu iloobayn oo aan loo jeedo kooxda TPLF wixii dhibaatada ay geysateena in lagula xisaabtamo iyadu shacabka ay matasho wax dhibaato loo geysta hadduu jirana in iyadana sidoo kale wixii dembiga galay la isweydiiyo meel cid walba ha ahaatee oo dembiilayaal aan gabaad ayna u noqonin xalkaasi ayaan maaragtay anigu runtii fikir ahaan yaan qabaa dadaalada socdana waxaan isleeyahay ugu yaraan inaan dagaalkii sii ballaaran
ونتيجه ويكين كرام مسلية سفي عن مركز هدان كسو الله بتا ناشنال دايالوغ هدا لغود واقعي هدان اسي دا دقو متلاد دا صومالي دا هدا وحيلات هايوالا فريسي داد كي قومي دها ومسيدة قودهان ايتوبي داد كدقن كومتل لها شخصيات كما شخصي لغود دورتا ان او صوماليا متلو قفكاسي ميسكا هدا مالا فريسي أديك الدور مكولة هاي نكاسي إن الصوم مع عاوة ماشة فريستو مكلي يس باشقية ما ما أصحاب الله فرده الله شقية مسوا كلي يس أيا أما كلي جد قفكي لود يبي أيا مثلا يا مسيرك ومدة سوماليا إن مسيرك ومدة سوماليا هو مثلا يسدول الدمركة شرطة يا برلمان كشرة مثلا يا قفك حبنك آه كقب جلد ونا كوميشنك wada hadalka hadii uu qof Soomaaliya lagu daro qofkaasi de wax gaar isaga meel u yaala oo tala u leeyahay ma jirto tala masiir u madeeda oo isagu go'aaminaya ma jirto xubin matalaya Soomaalida oo ku jira gudiga buu noqonaya ahmiyadda la siinayo iyo bumbuunta la siinayo runtii waa mid si xansleh aan meesha ku jirin shacabka Soomaaliyeed 8 milyan ama 9 milyan ba masiirkooda dhan ka hadli doona dawladdu waxay ku leedahay kaalin urrada siyaasadu kaalin bay ku leeyihiin odayaashu kaalin bay ku leeyihiin cid oo baraayigooda la uuriyay ayaa miiska la tagaya waana sida ay tahay inay noqoto oo cid gaar ah oo fikirka saxda ayadu monopoly ku haysta ma jirto marka xubinkaas meesha la geynayo xubinka uu noqonayo ma aha runtii mid la oran karo xubinka hebe hadii la geeyo masiirkeena uu lumay mid oran kara ma laakiin waa sax in dad taariikhda Soomaalida yaqaana mateli kara masab ka la joogo faankeedii la in la diro kulay talooyin urada mucaaradku ay iyo urada xisbiga siyaasadu ay diibanayaan way jiraan kuwa anagu aan diibanaynaan way jiraan laakiin aakhirka go'aanka waxa leh process ka cida wada cida ku soo dareyso ila hadana wax la go'aamiyay ma jiro waxaanan la wadaagi doonaa shacabka kolba wixii soo kordha sufiyan dagaalkii laba su'aal ba ay hartay marka dagaalka hadaan dib ugu laabto laakiin waxaan ku darayaa inta qofka waan qofka waan arkay qofka meesha tagaya mid aan ku darayo waxa la cuntadu jecel yahay iyo saameyn kuma leh heerka masiirkiisa iyo wadaniyadiisa maadaama aan arkay dad leh dadka aan jeerada cunaa wadaniin ma aha waxaan isleeyahay kuwa caafimaad cunaa jira marka masiirka ummada inaad ka hadasho cuntada cunaysa kuma xidnaa oran lahaa marka taasoo kale oo xaaladka aan u baahnayn in laga hadlo waa in qofka wixii lagu durayo la soo dhigo oo la yiraahdo hebel arinta ay arinta awgeed ma matelo in la yiraahdo cuntooyinka in la dhexgeliyo iyo waxaasi macna badan ay leedahay ilmaha ma ya safi aan en waxa u mooda dagaalka sidoo u bilaabmay xiriirka dawladda Itoobiya iyo beesha caalamka inuu in la sii kala fogaaday adigana waxaan maqalnay inaad si kul uga cambaareysaa maga jawaabtay aragtiyada ay diibteen beesha caalamka oo aad tiri waxaa jira double standard marka double standard kaas hadda ka hadli kartid ama TPLF baa si bareer loo taageeray mise si aan aragtay si zaaid ah loo dhaliiliyay dawladda Itoobiya anigu waxaan isleeyahay double standard inuu jiray wax shaki kuma jiro sababtoo ah markaad eegto dibaatadii loo geystay shacabka Soomaaliyeed muddadii 30 sano ahayd iyo tacadiga ay mareen iyo sidii la isaga indhatiray in laga hadlo oo loo dooday iska daayay loo fangareeyay ku dibaatada wadi markaad eegto iyo markaad eegto dhawaaqa ka dhashay markii gobolka Tigray dagaal ka bilowday in laba cabir oo kala duwan dadka lagu eegayo waxaan maleen cid ka qarsoon tahay inay jirto ilmaha saxaafadda ee gabadhu say ugu hadlaysay dagaalkii waagii dhaweeyd iyo hadda laftigeeda sida ay tacadiyada ka dhacay gobolka Tigray iyo gobolka Axmaray iyo gobolka Cafar ayna isku miisaan ku eegaynin in dana siyaasadeed ay weheliyeen waxaan isleeyahay cid kasta oo maanta barnaamijka daawanaysa aragti kasta ku kala duwanahay inay taa ugu khilaafayaan ilmaha marka in double standard jiray un baan ka hadalay hadii hadda wada hadal iyo isfahan uu imanayo oo in khaladaad jireen inta la qirto in sidii wax loo waday sax ahayn garoosh ka yimaado ragalbeedkan waxaan soo dhaweynay ما يسفي عن سؤال شيء يقول دم بيسا حاجة هديجا كنا ما ينوسو ده ده كدبنا إن إنجيل محمد كسر لويه إن ضد بدن أي كعبان يا للباب مقالوا يمكن قارهان
goday iyo jigjiga een oo la sii xukuumadaadana madaxa loo saarayo een dulboobkan miyuu jiraa een idinkase maxaad ka qabanaysaan ma dadba xaqdaro dhul ku qaadanaya oo dad kale xaqdaro dhulka uga qaadanaya waxaa jira isbedelka ka hor dhulboob baahsan baa ka dhacay dalka oo qaar dad ajnabi oo aan soomaali ahayn nimankii dalka haysan jiray oo kale 900 hektaar oo gobolka city iyo gobolka shabeelle ay ka qaateen iyo weliba jigjiga laftigeeda ayaa jiray waxaa kaloo jira dhulal sida waafaqsan sharciga maalgashiga aan lagu bixin oo dad aan maalgashi aan samaynayn ama maalgashi awooda ku sameeyaan haysanin ama intii la siiyey aan waxba ka qaban oo wixii shuruud lagu heshiiyey aan fulin ay qaateen baa jiray waxaa leeyahay noocaas ahaa wax badan oo laga saxay baa jira marka dhulboob ballaadhan oo shacabka ay ka mukhraad kacayaan baa jiray oo shacabkana weliba aan lagala tashanayn la xoogayey waxaa leeyahay tallaabooyinka kuwaa lagu saxayey qaladaad ka iman karaa way jiraan ilaa haddana waan saxnaa waxaa kaloo jira meelaha qaarkood nidaam darro ka yar soo baxda oo matalanba dadyow awood go'aanaan u lahayn qaato oo ama dhul maalgashi muxuu ahaa dad horo sheeganaya kusoo daaya arrimihi noocaasa laftigoodan inkastoo kaysas badan ayna ahayn iyagana xalintooda waa wadnaa maalin walba waan xalin toddobaadkan qaar aan xalina baa jira laakiin haddii laga hadlo dhulka oo kale shacabka jigjiga iyo shacabka guday waxaan u malaynayaa marka loo eego xukuumaddan iyo xukuumaddii hore xilliga ay dhul baana laga boobay dareensan yihiin inay tahay xilligii hore wayna ka hadlan waxyaalahay ku mahad sheegtaanna way ka jirtaa in dadkii dhulka lahaa laga qaatay oo magaca dowladeed inta lagaga qaatay shaar dowladeed qof beer lahaa oo miskiin ahaa lagula shuraakoobay dad lacag haysta oo lacagada lagaga bedeshay ama dana siyaasadeed lagaga bedeshay marka waxaan is leeyahay waxaa haboon in shacabka bal jigjiga iyo shacabka guday si saxaafadda xorta inay wareysato xilliga dhulboobku jirayba maanta ma maanta mise waawaagii dadka la xoogayay in la weydiiyo ay la quman maya hal su-aal raalooiyadoo laga tegay in qaladaad isbedel kadib dhacay iyo kuwa socda oo saxa u baahan ay jiraan sax maya arrinta taagan madaxweyne wixii isbedel iyo horumar aa keenteen ama cadaalad aa la imaanaysaan idinkana dee waxaa laydinka rabaa si hufan oo transparent ah oo maxaa la yidhaahdaa loo caddeeyo in arrimaha dhulka si cadaalada loo xalinayo marka aniga qodobkaasaan ku darsanaya su-aalaan ahayn injineer maxamuud kusoo dhowo aad ba umahadsan tahay madaxweyne adiga mudan guuleed ma maqlo maxamuud codkaaga uu xiran yahay codkaaga fur assalaamu calaykum jaale madaxweyne iga raali noqo waa technical difficulties wey marka life lagu jiro sometimes waxyaalo badan baa iska qaribma marka hore aad baan ugu mahadinayaa fursadda aadna siisay sdub t v waqtigana waxaan doon inaan ka faa'idaysano waxyaalo badan baa jira oo aan jeclaan lahayn aanu kala hadalo sida isbedelka siyaasadda barakaca saxaafadda sixir bararkii shidaalka ee dhowaan dadku dareemeen wadooyinka caafimaadka education systemka iyo arrimo kale oo saameeya deegaanka dowlad marka aan ku horeeyo su-aasha ugu horeysa kasokow cudurkii covidka loo yaqaanay iyo abaaraha kasokow waxaa ogsoonnahay in khilaafkii dhex maray dowladda dhexe iyo t p lf inuu saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalaha in general ethiopia iyo also dhaqaalaha deegaanka marka taa wax maa nooga sheegi kartaa ha si kooban dalku dee maadaama marxalad dagaal u galay in dhaqaalaha uu dhibaata soo gaarayso waa la ogyahay walow toddobaadadi u dambeeyey aan arkayey warbixino bangiga adduunka iyo i m f ay soo saareen oo in dhaqaalaha dalka ethiopia 4% uu korayo ah oo runtii ka duwan laba sano ka hor markii lahaa eber buu marayaa ama 1% buu korayaa ka duwan una baahanta in bal tahliilkeeda laga sugo walow ta aan arkay oo waddan dagaal galay markaad u eegto runtii achievement ama muxuu ahay shaqa fiican oo la qabtay muujinaysa haddii 4% dhaqaalihii korayba guud ahaan dee maadaama oo dagaalka
asi uu wato saameyn dhaqaale in sicir barar iyo arrimo la xiriira dhasheen iyo lacagtii sarifkeedii way iska cadahay. Saameynteedu marka annaga waxay noo soo gaadaysaa dhankii cidhiidi ka imanaya dhankii nolosha, gaar ahaan sicir bararka oo muxuu ahaa dadka gaar ahaan dabaqada hoose aada isu dhibaateynaya xagga nolosha aan ka wadaa. Marka way jirtay arrintaasi saameyn aan fiicnayn inuu ku yeeshay. waxaa kale uu saameynayaa dee awooddii dowladdu ay u lahayd in mashaariicdii horumarka sidii ay u fulisay ay u hirgeliso, maadaama oo muxuu ahaa dhaqaalihii uu saameyn ku yimid. Marka saameyn dhaqaale inuu yeeshay cadahay, dhanka sicir bararkana dowladdu way ogtahay, waana arrimaha hadda ay u qorshaysay inay wax ka qabato. Dadaallo fara badanna way socdaan dowladda federaalka iyo dowladda deegaankuba labaduba in ay wax ka qabtaan arrimaha sicir bararka iyo xagga maaragtay nolosha shacabka ee maaragtay arrinta dhaqaalaha awgeed usoo gaada hoos u dhac ku yimid. Marka waa arrimo la ogyahay, shaqadeedana gacanta lagu hayo. Sax, waad ku mahadsan tahay. Adigu waxaad tahay iminka economist madaxweyne. Marka waxaan jeclaan lahaa su'aash weli waxaan ku jirnaa arrimihii dhaqaalaha economy-gi. Marka nidaamka canshuuraha waxaa nagu maqaala in 15% haddaanay kaba yareenba ay deegaanka dakhli soo galo, waad sixi kartaa haddaan khaldanahay. Marka waxaanan filayaa in dakhligaasi uu ka yar yahay maamul goboleedyada kale. Dhinaca kale, haddaad si u fiiriso milkiyayaasha iyo ganacsatada khaasatan yaryar ganacsatada waxay u muuqataa inay culays ku tahay taxkan iyo canshuurtay bixinayaan. Marka dowladdu wax ma qorsheynaysaa si nidaamkooda loo fududeyn lahaa? Xagga canshuuraadka waa runta deegaanku wuxuu soo saaraa hadda ilaa waxaa noo qorsheysan sanadkan 7 billion oo lacagta deegaanka miisaaniyadda deegaanka 7 billion oo guud ahaan lacagta deegaanka markaas ku darto 28 billion meelahaas ay noqonaysaa. Marka 4 meelood oo hal dalool oo kale 25% baan u maleynaya inay noqonayso, 15% ma noqonaysa haddii halkaa laga eego. Laakiin markii 3 sano ka hor anagu aan nimid, deegaanka wuxuu soo saari jiray 1 billion. Waxaa la oran karaa 3 sanadood ilaa 6 billion baa ku kordhay. Walow purchasing powerka lacagta marka la eego laga yaabo inay wax badan kala badnayn 7 billion maanta joogta iyo 1 billion oo 7 sano ama 5 sano ka hor jirtay. Marka dollar u beddesho inaan wax badan u dhexeen waa laga yaabaa, laakiin economic activity maadaama koray wax badan ukoley waa koriin muuqda weeyaan. Marka way jirtaa sanadba sanad ka dambeysa miisaaniyadu inay dakhliga soo xareyn u korayo, inkastoo dakhliga laftigiisana miisaaniyadu un badankiisu ka soo xarodo oo waxyaalaha dharqaaqa dhaqaalaha ee ka baxsan miisaaniyadda ee canshuuraadka ah mushaaraadka ama mashaariic socod laga jara ay kooban yihiin. Taana waxaa keenaya ganacsi ballaaran ka socda deegaanku ma jiro, saad ogtahay. Deegaanku warshado ma leh, muxuu ahaa ganacsato waaweyn oo muxuu ahaa millionaries oo fara badan ma leh, deegaan dagaal ku jiray buu ahaa. Marka private sectorku deegaan uu aad u koray maa, private sectorka xoogga badan baana laga helaa canshuurta faraha badan. Marka way jirtaa in xaggaas culays badan jiro. Dhinaca kale, saad sheegtay adigu, canshuurta faraha badan ee la saarayo ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexaba laftigooduna iyaduna disincentive noqonaysaa in dadku aynan ku dhiirranin ganacsiyada inay ka shaqeeyaan haddii canshuurtiiba ku badato oo faa'iida helayaan ay yar tahay. Marka waa mindi laba af leh, oo dhinacna inaad kordhiso canshuurta u baahan, dhinacna inaad dhiiri geliso dadka ganacsatada ahaa inay faa'iido helaan oo shaqeystaana. Laakiin waxaa iyaduna meesha ku jirta inuu jiro gaabis kow ogaanshaha potentialka waxa dakhliga laga ururin karo deegaanka iyo ururisteedaba inay goldoolooyin ka jiraan, in loonsiyo ay ka jiraan oo maaragtay systemkii lagu ilaalin lahaa ee computerizedga aan meel walba laga hirgelin iyadoo way caddahay. Markaad canshuur lumaysaa way jirtaa, canshuur in la ururiyo ahaydoon laga warhaynba way jirtaa. Hase ahaatee dadaal dheeraada ayaa sanadba sanad ka dambeysa aan ka muujina waan odhan karnaa, ilaa iyo private sectorku inta uu xoogaysanayo ganacsi iyo warshado iyo beeraha oo si ballaaran loo sameeyo iyo xoolaha oo suuqgeyn casri loo sameeyo. Waxaan is leeyahay potentialkii ama wixii laga heli lahaa canshuur deegaanku
uu kooban yahay sa markaan kula yahay waxa inta badan la yiraahdaa deegaanku waxa la siiyaa lacag la yiraahdo subsidy ama lacag kabida baa la siiyaa yaa la yiraahdaa oo budgetka loo soo raaciyo lacagta kabidii ee qayb badan oo ka mid ah deegaanka ka soo baxda oo ganacsiga ka baxaya deegaan si maraya deegaanka ama jaad hanoqdo ama waxa ka soo baxa marka waa contribution ki Soomaalidu ay ku lahayd weeye dhamaanteed lacagun subsidy oo aanan mudan oo nalagu kabayo ma waa ganacsiga dibadda ee dalka kaalintii aan ku lahayn qayb bahan oo naga soo gali weeye marka fahankaana inaan inta raaciyan jecelahay sax waan ku gartay in laakiin hadaan ku yara noqdo su'aasha waxa weeye in niman ganacsataa baa jiray oo qaarkood xitaa in qalabka dhismaha doonaya inay keenaan laakiin lacagyogoodii birta ahayd bay dollar u bedeli kari waayeen bacdama ay doonaya inay ka dalbadaan alaabooyin sida Turkey, China, wadamooyinka waxay yidhaaheen waxaana lagu yiri saddex bilood waa inaad sugtaan si lacagta dollarka because dollarku ma dee wax ku soo iibsan karaan bir kuma soo iibsan karaan international marka marka hadii runtii waxay filayeen in dowladdu maarata arrintaas ay kor istaagto oo la maareeyo oo sidii wax loogu fududeyn lahaa ganacsatadaas way saxan yihiin waana codsi muxuu ahaa gara weeye waana wadnaa waana la socodsiinay wasaaradda maaliyadda ee dalka iyo bangiga qarankaba labadaba in ganacsatada soomaalida fursadihii ay kuwa kale helaan ayna helin waana la socodsiinay ciriiri fara badan baa yaa iska jira iyo galdolooyin dhankaas la xiriira oo in la saxo u baahan waxaa kale oo aad ogtahay in bangi soomaaliyeed hadda la sameeyo deegaanka oo isna rajeynayno in arrimaha uu xallin doono ay ka mid tahay in access ay u helaan dollarka laakiin guud ahaan caqabad baa ka jirta dalka oo dhan annagu aan ka sii darnaano oo ganacsada soomaalida dhibha ku sii qabaan laakiin guud ahaan ciriiri dhanka lacagta adaga ayaa ka jirta deegaanka iyo ayaa ka jirta dalkaan ujeedaa waana codsi gara oo runtii wax laga qabto u baahan waana wada sax waxaan doonayaa inaan ka yara taabto infrastructure-ka iyo wadooyinka magaalooyinka qaar iyo degmooyinka waa iskuma xidhna sida Dhagaxbuur iyo degmooyinka ku xeeran taasina culayskeeda keen kartaa oo macnaha haddii ma khilaaf dhaco beeleed oo dadku amnigu ama amniga ama dadku loo gurmanayo ama caafimaad ahaan lagu gurmanayo ama xitaa booyadaha biyaha wada ay doonayaan inay biyo geeyaan dhulka culayskeedu bay leedahay marka dowladdu wax ma qorsheynaysaa termkaaga iminka cusub in wadooyinka wax laga qabto waad mahadsan tahay arrinta wax ka qabashada dhanka baahiyaha asaasiga runtii waxaad moodaa in loo baahan yahay in qorshaha dowladda maxaa la qorsheeyey wixii la qorsheeyey maxaa ka fulay lagu qiimeeyo haddii baahi lagu qiimeeyo dhibaatay noqonaysaa deegaankani boqol sano in ku dhawaad uu dagaal ku jiray wax badan baan la qaban baahi aada u fara badan baa taala iska daa deegaankan aan ka hadlayne dagaalka aad joogtaan maraykanka iyo aad og tihiin doodaha doorashooyinka ka dhacay inta badan waa layna dhaafay oo shiinihii iyo maleeshii iyo dube iyo infrastructurekiina dhaafay in ilaa hadda lagu dooday wadanadii ugu qanisanaa dhaqaalaha dalka inay ku doodayaan marka baahi haddii laga hadlo meel aan baahi jirin ma jirto marka haddii baahida la qiimeynayo deegaanku wadooyin ma laha xukuumad maxay ka qabatay wadooyin iskuulaad ma laha iskuul maxay ka qabatay caafimaad ma laha hay-ada caafimaadku way xun tahay waxaasi dhaliil ma noqon karo waxaas waa fact oo la og yahay ba xukuumadda ogtahay se wax looga qaban karaa marka la yidhaha maxaad haysaa bay ku xidhan tahay resoursigaad haysaa waa imisa dhaqaalaha haddii deegaankani sanadkii u baahan yahay konton bilyan oo dollar oo shan boqol oo kun oo dollar uu haysto ee baahida shan boqol oo kun oo dollar buu xalinaya baahi konton bilyan ma xalin karo mar horta in qorsha yaa la qiimeeyaa baahi lama qiimeeyo baahida haddii la dafirsan yahay oo la diidan yahay oo laleeyahay maya waddankii wadooyin baan ka wada samaynay caafimaadka waa wada hagaajinay waxbarashadii cerkaasa maraysa haddii laleeyahay waa taa waa laga doodi karaa been baad sheegaysaa maa la odhan karaa haddiiba la qirsan yahay waxaa keliya meesha yaalla baahida aad qirsantihin maxaad ka qabateen marka waxaan ku dulmarayaa dhowr qodob oo arrimaha la xidhiida ta koowaad qofkuna inuu waxaa fiican dadku inay xog hayaan markay arrin ka hadlayaan oo daros iyo qiyaas in la galan maaha kow waxbarashada haddaan kugu soo qaato waxaanu dhisnay in ka badan shan boqol oo iskuul isbedelka kadib xagee ka dhisteen tangible media team waad baari kartaan degmooyinkii iyo wixii waad la xidhiin kartaan degmooyinka laga dhisay waxaa la dhisay 89 dugsi sare yaa la dhisay
وعندك واحد برشلة بدن كود وشقة قلين ترى ذا أرداد ديجان كلية هنا كربة أوك عليه ترى ذا أرداد اتحانات كدوسية ذا تبنات يلا بيا تبنات كاب هذا إيه باستنا كربة أوك عليه واستاتيك سيالو لوجي هذا سوق هتدين عفمات ديجان كود إسبتال فربضان ونكسل مالها لكن ويران ليه إسبتال عصوب على ديسي قار كود ولا قلبي وهاول قلب والكي بقول قار كود حتى قلبين تودي قانت الوهية ويسعودان ويران ليه كله أياد ديوهابين يقر قادد هذه قد سعودة أولا سبعين ايا وقالوا يشاني يصدون أمبولانسي بالسوء إيبي وقالوا يشاني يصدون وقالوا قيبية دقموينك ووحوين كترتي لما شادها وينك قارهان حلقة دالمضى وقاله مركا تانجب الهان العقدة الوسوء إيبي وحيدنا والوسينك وحق واسكتر كعثماتك توابر فربالعرم باسعود حق تيادا عالمين تيو مارتي dadka caafimaadka ka shaqeeyaba guriyo wadareed ba la dhisay 10 ka deegaan ba laga dhisay waxa ahmiyadii la siiyay marka laga tago dadkii dhibaatooyinka ku dhacay halgankii iyo arrimaha la xiriira iyo dadyo danyara macallimiintii iyo waxa la siiyay bahda caafimaadka oo ila guriyo shabool ka badan oo la dhisay la siiyay si loo dhirigeliyo sectorka ay dadku ay galaan hadii aad soo qaato dhanka biyaha maxaa laga qabtay biyaha ba hadii la yiraa ee magaalooyinka deegaankeena resource-iga yaala marka lacagta la hayo la qaybinayo la isku meelayo hal magaalo wixii la wada galiyo hadaa galiso hal magaalo waradka crash ba ka imanayaa dhawaa saadaraadid wixii la hayaa kulbad meel la galinaya magaalada gudi oo ah magaalada labaad ee caasimada 500 milyan mashruuca oo biyo galinaba loo sameeyay meelaha ugu sii darana way ahayd maantana si buuxda biyo u haysata ilaa iyo 2034 biyo ku filan boqol baa haysata magaalada jijiga todobaad kadib dhamaanaysa mashruuca ballaaran oo mashruuc ka badan bilyan ah shirkadda shiinaha wada magaalada gaxbuur way socotaa biyo gelinteed magaalada wardheer way socotaa dhawaan bay dhamaanaysaa magaalada qabdahar waa la geliyay oo inkastoo xukuumadda hore ay bilowday dhamaystirkeeda xukuumadana sameysay ugu yaraan magaalada shilaabo waa la geliyay ugu yaraan 15 magaalo oo biyo gelin loo sameeyay baa jirta hadda socda waxaa la qoday 200 ceel oo biyaha hadda laga cabo badankooda iyo 4 dhaam oo dhamaaday oo iyaguna maareeytay wax ka qaban doona baahida biyaha marka maxaa lagu qabtay lacagti biyaha marka la leeyahay waxa laas lagu qabtay marka waxa soo hadhay oo weydiisay oo soo dhigay arintan okay deegaankeena oo dhan deegaankeena oo dhan aan dhameeyo deegaankeena oo dhan wuxuu lahaa 1200 kilometer deegaankaad aragtay intu leeyahay 360 kun oo waxa lagu qiyaasaa ilaa 300 kun oo metric square inuu yahay deegaanka kun iyo 200 kilometir oo wada abuul ha gabigiisu oo wada jay aan ka hadlaya sax isbeddelka kadib 2000 iyo 200 kilometir ayaa la bilaabay lama dhameystirin lama ciladan way ka jireen xagga wadooyinka laakiin 2000 iyo 200 kilometir ba yaa la bilaabay bilow fiican weeyaan laamiyada hadaan eegno magaalooyinka jijiga iyo guday waxa ka bilowday wadooyin laamiya oo heerar kala duwan maraya walow meelaha qaar kood gaabis uu ka jiro oo gudi oo kale oo ay ahayd inay dhamaato 10 km weli aan lagu guuleysan in intii la rabay la dhameystiro dhibaatooyin jiray awgeed oo hadda aan u fadhin inaan xalino magaalada jijiga oo kale cid walba way arkaysaa wixii laga qabtay marka dhanka waxqabadka waxaan is leeyahay intaan soo diyaarino bal wixii mashaariic ah ee la fuliyay intii la agihiin dhanka shaqaabuurka dhanka wadooyinka in marka la soo bandhigo iyo intaas oo dhan la qabtay haddana baahida jirtaa maadaama ay aad u ballaaran tahay weli baahi waa la kafeeyey lama oran karo laamiyada oo kale waxaa socda ugu yaraan 15 mashruuc oo laamiya oo federaalku ay maal gelinayaan oo u badan gaar ahaan Nogob, Erer, Shabeelle iyo Hargeel oo kale iyo wadooyin meelo kale ba waa markii ugu horeysay ee mashruuc 15 mashruuc oo laamiya ay ka socdaan deegaankeena oo ilaa 6 bilyan oo biro Ethiopian lacagtiida qaar kood kuwa shabeelle ka socda ay ku baxayso guud ahaan ilaa iyo 18 bilyan lacag gaaraysa oo laamiya marka wax farab waxa kale oo intaan ku daraya leerka oo kale magaalooyin 4 saac leerka la galiyo iyo kuwa soo la galiyo marka baahiyihii maxaa laga qabtay kuwaas weeye laakiin hadii la eego dhanka tayada guldoolooyin way jirayaan waxaa jira isbitaallo oo ay adeeg bixiyaan sida loo baahnaa una ahayn shaqaalaha jooga sideedii aan ahayn shalay say ahayn maanta say ahayn in maanta dhaawac laga yaaba laakiin aad la tirtirsiinaysaa su'aashu sax marka haddii aad u aragto in waxa
wax walba ay dhameystiran yihiin ma dhameystirna baahiyo badan baa jira cududda shaqaale aan haysana oo ay kooban tahay aqoonta iyo xifada leh marka waxyaalaha la qabtay waxaasaa ka mid a jeedkiina taasaan kugu dhex daray dhanka biyaha iyo dhanka adeega iyo dhanka ammaankaba haddaan jirjirin dhibaata lagala kulmaya dhibaatadaasna waa mid taagan intaan karayno iyo inti miisaan lahay in la xaliya la isku dayaya waad ku mahadsan tahay run ahaantii isbeddel badan baa dhacay intii aad xukunkan maamulkan cusub aad adigu hormood ku tahay aad kadhigwadeenka u tahay taas wax shakiya kuma jiraan laakiin bulshada wixii ka guuxaya iyo su-aalahay qabaan waa waajib in lagu weydiiyo marka mucaaradkii maxaafidkuna maaha in meeshii qarandumis jiro waxa weeye waa haddii laysdhaliilo waxa weye waa in laysa saxo weeye marka adiga oo naga raali ah jaale madaxweyne su-aasha ugu dambeysay aan anigu qabo waxa weeye percentageka age groupka dhalinyarada ayaa ugu badan deegaanka sooma marka maxaa qorshaysan sida nidaamka tababarka waxbarashada farsamada gacanta wax marketable ah ka dhigaya dadka oo shaqo gelin kara si xitaa haddii xitaa shaqeeyaan dadkani canshuur bay bixinayaan stimulate economy iyo waxaas way ka qayb qaadan karaan marka waxyaalo qorshaysan oo sidaas ma jiraan because unemploymentka shaqlaqaanti waa yarahay sidaad adigu hadalka u dhigtana dee dadki sometimes waxaaba laga yaabaaba inay busaaradii iyo abaaraha isku khaldaanba marka arrintaa maxaad ka oran lahay arrintaa waxaan ka oran lahaa shaqala-aan baahsan baa ka jirtaa deegaanka waxay isugu jirtaa midi fursadihii oon jirin oo cududda dhaqaalaha oo aan cududda shaqaale ee jirta iyo dhaqaalaheenni oon islahayn midi waa taa midina waa dhaqanka jira oo shaqooyin badan oo jira oo dhalinyartu inay ka shaqaystaan ayna u arag inay haboon tahay shaqooyinka xoogo dhan leberka shaqooyinka la yidhaha o dhan dad kale ainoo qabta ilaa xoolihiiba meelaha qaarkood dad koonfur ka yimid etoobiya inoo raacaan marka labada arrimood capacitygii dhaqaalaha oo aan ka tabar yar cududdii shaqaalaha ee soo baxday ee joogta iyo shaqooyinka wixii loo yaqaanay oo soo koomay oo dadku shaqo dowladeed iyo white collar shaqooyinka la yidhaahdo shaqooyinka raqabada cad uun keliya xooga in la saaraya aad moodo taa waxaa dheer systemiskii kale ee dadka dhiirigelin lahaa shaqa abuurka ee ka baxsanaad nidaamka dowliga oo runtii meeshii aan jirin private sectorkii bunuugtii telecomiskii muxuu ahaa beeraha dad ka shaqaysan lahaa xoolaha kuwii ka shaqaysan lahaa xirfadaha kale service sectorka iyo hotelska iyo ka shaqaysan lahaa oo dhan oo dee shaqooyinkii noocaas ahaana ayna deegaankii ka jirin iyo warshadihii iyo hal warshad oo wadanka deegaanka laga sameeyo waxaa laga yaabaa 30,000-40,000 qof inay shaqo ay u abuurto oo toos aroota u shaqatinaya iyo 30,000-40,000 oo value chainka ku xidhan oo iyaguna kuwii wax u keenayay ee ka shaqaynaya marka dhaqaalaha oo aad hooseeya waxaa isbeddel kadib la sameeyey formal sectorka iyo shaqaalaynta dowladda ilaa iyo 35,000 dhalinyaro gaadaysa yaa civil serviceka lagu soo kordhiyey oo kor ku soo biiray waxaa kale oo runtii la sameeyey shaqa abuur la sameeyey baa jira shaqa abuurkaa la sameeyey dad badan oo ka faa'idaystay way jira ka faa'idaystay oo dhalinyaro u badan baa jira kaa in lasii xoojiyaa la rabaa laakiin lacagta kaas la gelinaya way kooban tahay marka loo eego baahida waxaan hadda bangigan isleenahay hadda la sameeyey ee dowladdu ay leedahay badankiisa haddii lagu guuleysto in dadkii laga caawiyo in cagafyo loo soo iibiyo in booyado loo soo iibiyo in hoteello ay dhisanayaan la fangareeyo in xoolihii haddii ay iib geynayaan oo kale meelaha ay ku la siiyo marka dhaqaale ka fara ballaaran oo capital oo dadkii la siiyo in la helo ayaa iyaduna muhiima maalmaha waad arkaysay goday oo kale dad dhalinyaro u lagu wareejiyey oo xafiiska irrigationku amasnooyinku uu siiyey dhul ay qotaan oo wax kasoo kala soo baxaan runtii haddii beeraha iyo xoolaha iyo sectoradan kale laga shaqaysto deegaankii wuu dihin yahay wax walba oo laga shaqaysan karaa jira maalinba maalin ka dambeysana arrintaas way soo koraysaa waxaa kaloo loo baahan yahay private sectorkii inay noo yimaadaan hoteeladii muxuu ahaa airportkan jijiga oo keliya oo haddii international laga dhigo oon dalbanno oo falaadii international ay ka baxayaan inta qof ay ka faa'idi karto waad garanaysaa marka fikra noocaas iyo way jiraan shaqa abuurku waa la ballaarin karaa haddii arrimahaas u dhan hirgalaan laakiin duruufihii labadiisana u dambeeyey dalku waad la socotaan
dagaalkii iyo xaaladihii jiray iyo dhankii maartay culaysyadii siyaasadeed ee ka jiray guud ahaan waxay ku soo beegmeen xilli investoriska iman lahaa dalku ee waxaan qaban lahaa laftigoodu ay odhan jireen ama doorashadu hana dhaafto ama dagaalku hana dhaafo marka way adag tahay in xaaladda deegaanka ee soomaaliyeed laga hadlo iyadoon maskaxda lagu haynin duruufihii ku hareeraysnaa dalka iyaguna aan saamaxaynin in investment ballaaran uu soo galo oo kalsooni ballaadan dadku ay lacagta ay ku keenaan dalka sax iminka shaqo abuurka aynu ka hadlaynay iyo waxoogaa maalgashiga marka wasiirka macdanta iyo tamarta wuxuu ku soo wareejiyey konton milyan baan umalaynaya oo bir asama oo laga qaaday shirkadaha hadda ku hawlan shidaal baarista marka daqliga kasoo galaya shirkadaha sidee loo xakameeyaa ma jiraan wax corporate social responsibility product sharing agreement bacdamaa ay soomaalida reer guuraad tahay also oo ay u badan yihiin waxyaala environmental impact assessment iyo waxaa ma la sameeyey waxaan kaloo ka wadaa markanaan leeyahay product sharing agreement iyo corporate responsibility taas laftigeeda shaqo abuur samayn karta bacdamaa shirkadihii shaqaalahoodii ama dee hotelay geli karaan ama meelaha laga ijaari karaa ama service ama cunto restauranti mogta shaqo abuurkii waa badanaya haddii xarakaad meesha ka jiro marka arinta seed u aragtaa arrintaas waxaan u malaynaa waxay la xidhiidhaa macdanta ama shidaalka oo kale su-aashaadu haddii aan eegno sharciga dalka u yaala arrimaha shidaalka oo kale waxaa laga maamulaa heer federaal awel hore wax sharci oo qoraa ma jirin oo la xidhiida arrintaa laakiin sanad ka hor baan filayaa iyo sanad bar ka hor midka ahayd ma hubo laakiin dhowaan intii isbeddel kadib ahayd waxaa la ansixiyey oo baarlamaanka dalku u ansixiyey marka loo qaybsanayo faa'iidooyinka kasoo baxaya macdanta waxa loo yaqaano high value minerals oo dahabka ka mid yahay iyo shidaalka oo kale marka deegaankeena oo kale hadda ka hor sidii aan sheegnay boqolkiiba konton in faa'iidada kasoo baxda shidaalka marka lasoo saaro deegaanku uu yeesho boqolkiiba 25 federaalka dowladda federaalku yeelato boqolkiiba 25 non producing regionska deegaanada kale dalka ka tirsan laakiin aan soo saarin shidaalka ayaa loo qaybinayaa sida ku qoran marka arrimihii noocaas ahaa way jiraan oo saasay u qoran yihiin waxaa kaloo jira marka baaritaanka la wadana royalty lacag kooban oo 4% gaadhaysa oo royalty la yidhaah oo tan shirkadaha laga qaadaa jira waxaa kaloo jira canshuuraad sidaad sheegtay dhulka iyo la xidhiira oo laga qaado marka awel hore arrintan cid wax war u haysay iyo cid ogeytoona ma jirto saad maanta aad la socoto shuruucdaa jira hadda la qoray shuruucda waa la saluugi karaa waa laga doodi karaa konton maxaana loo siiyay 7 maana la siiya waa la odhan karaa waana arkayay dad lahaa ma jirto arrintaasi oo wax baarlamaan ansixiyey oo hadda videogeedii iyo wixeedii baarlamaan ansixiyey lahaa ma jirto aad mooddo kolkay siyaasiyan faraxsan yihiinna bayaanada inay ogol yihiin kolkay xanaaqaanna ay ka leefayaan aad mooddana way jiraan laakiin xaqiiqan waa wax macnaha bayaan baarlamaanka etoobiya waxaad su-aasha keliya noqon ma ansixiyey baarlamaanku mise ma ansixin baa meesha taallaba waa wax macnaha muran geli kara maaha xilligan waa xilligii age of waxa weeye technology taa marka laga tago hadda ka hor arrintaasi ma jirin kontonka milyan xitaa hadda naloo keenay awel hore cadcadaantaasoo kale laguma keeni jirin laakiin anugu hadda waxaan dalbannay in wasaaradda macdantu ay u timaado cabineega oo presentation ay noo sameeyaan balqaabkii lacagahan lagu qiimeeyey inay noo sameeyaan marka cadcadaan dheeraada waa loo baahan yahay xisaabtan dheeraada waa loo baahan yahay dadkuna xaq bay u leeyihiin su-aalaha noocaasa inay soo qaadaan dowladda way diyaar bay u tahay wixii gara inay ka halganto oo ay danaha shacabka soomaaliyeed miisaska loo baahan yahay la tagto wixii laakiin uu noqdo wax xog ku salaysan ayaa loo baahan yahay oo si nidaam haddana loo gudbinayo marka arrimaha jira waa kuwa lacagtaas kontonka milyana waxaa sida sharciga yaalla 10% ama 15% la gelinayaa aaga shidaalka oo kale kasoo baxay marka social responsibility sharci ahaan wuu jiraa laakiin social responsibility u qalma tacadigii iyo dhibaatooyinkii dadka meelaha shidaalka jooga ilaa iyo hadda lagama hayo way jiraan ceelal kooban oo meelaha laga dhisay way jiraan
jid ma laha meesha shidaalka imikan ka hadlayna hada tagto wax jid oo maraya ma jiro oo hagaagsan ma jiro iskuulad ma laha laga dhisay marka ma oran karo wixii u qalmi ba meesha la geliyay laakiin waa waxaan u taaganahay hadda intii aan ka soo gaarnay inaan lacagtaana gelinno dadka aaga ku noolina dhibaatada ka soo gaaraysa environmentiga iyo cidii kale ka soo gaaraya wax u kaba inay helaan xaq ay u leeyihiin anaga diyaar baan u nahay arrinta inaan wadno sax aad baad ugu mahadsan tahay su-aashaan ku soo gabagabeynaya waxa weeye isbedel badan baa dhacay maanta anigu intaan jigjiga dhex istaago dowladda waa dhalili karaa ama madaxweynaha waa dhalili karaa haddana sidaasay tahay si nabada ayaan waddada u marayaa oo aniga oon cabsi igu jirin marka waxyaalahaas waa isbedelada fiican ee ka dhacay deegaanka laakiin waxaad moodaa dowlad deegaanku inay ka yara gaabisay arrimaha saxaafadda oo macnaha xitaa dad badan baa waxay yidhaaheen kama soo saxaafadda independence-ka kama soo warbaahin karaan meelaha abaaruhu ka jiraan marka arrintaas maxaad ka odhan lahayd arrintaas waxaan ka odhan lahaa xorriyadda dhanka saxaafaddu deegaanku waxaan isleeyahay idinka kamakhraati ah oo caawa cidaal ciddaad rabtaan magaalada rabtaan intaad la hadashaan live soo gelisaan iyadoon dowladda idiin tilmaamin waraysan kara cidaal ciddaad rabtaan waxa televishin jooga iyo waxa deegaanka joogana saacad walba way soo tabiyaan waxaan invite gareynay international mediaga waan la hadalay shalay u dambeysay the economist iyo jaraa'idadii caalamiga inay yimaadaan baan kala hadlinay al jazeera laga sii daayay dhibaatooyinka jira ee abaaraha la xidhiidha BBC-da ayaa laga sii daayay waxaan isleeyahay profile kii ugu sarreeyey BBC soomaaliga timid oo joogtay kuwii kalaa jooga taas iyadoo sideed ah oo shacabku ay makhaati ka yihiin maanta in la sheegi karo in abaaraha ka jira deegaanka iyo dhibaatooyinka ka jira deegaanka la sheegi karo inaan la sheegi karin oo iyada oo ay makhaati shacab ka yihiin haddana waxaa jirta dee dadka u adeegsanaya saxaafaddu siyaasad kale iminka qof wariye ahoo halkan jijiga ka baxayo oo leh waxaan soo eegayaa abaarihii oo markuu sii baxayo leh dadkii dhintay baan soo sawiraya inay dhinteen inay dhimanna war umahayo isagii baa dadkii dhintay waa inaan soo helaa dadkii dhintay dowladda ka seexatay leh sii socda dee inuu siyaasi yahay iyo inuu wariye yahay adigu waad kala saari kartaa marka waxyaalaha misinformationka iyo fake newskana still anagu ma diidayno oo intaanu boolis hor dhigno ma odhanayno ha samaynin in wixii hadduu been yahay inuu been yahay la khashifo oo lasoo dhigo hadduu bunbun yahay inuu bunbun yahay la muujiyo hadduu sharci darro yahay oo waxyaalo been ah u yahayna dee sharciga lagu qaadan baa loo baahan yahay waxaan isleeyahay saxaafad kastoo adduunka ka jirta qawaaniin bay leedahay qawaaniinta in la raaco oo qofka wariyihii mas-uuliyad uu isa saaro waxaan uu riboorti garaynayo inay run yihiin mas-uuliyad baa ka saaran baan qabaa media ethics-ga ma la ilaaliya may lama ilaaliyo anagu intaan karayno ma ka soconaa haa waan ka soconaa ma jiraan qaar aan xidhnay iyo qaar aan u diidnay haa way jiraan waxaan aaminsannahay inay sharcigii noo yaallay ay ku xadgudbeen sharciguna ra'yi ma aha waa waxaa qoran ee markaa cidda muxuu ahaa qortay ama ansixisay ay u aragto wey marka waxaan isleeyahay saxaafadda dhibaata kama jirto deegaankanaga maalin walba waxaa ka hadlaya siyaasiyiintii maalin walba dhalinyartii baa yaa fikrigooda sheeganaysa social media ma maanta media ugu ballaaran adduunka jira waa social media cid loo haysta iyo cid loo qabsanaya ma jirto in fact waxaan aad iyo aad isugu daynaa inaan minimalist noqono nalagu canaananaya dadka sharciga jebinaya social media ee in la xidho raba ma talaba ka qaadaan yaa nalagu canaanta qof aflagaado shaksi ka shaqaynaya qof been sheegaya qof isku dir bulsho ka shaqaynaya oo sibil caddaana wixii u wada waxaan isku dayna maadaama shacabkana xanuun ay soo mareen intii la karayo in loo soota dheereeyo aad iyo aad baa dowladda loogu dhaliilaa aad iyo aad baa loogu canaantaa arrintaa xagga shacabka oo la yidhaha waxaan waxaa dhowranaysaa inta qaamaha laisula tegayo waayo qofka karaamadiisa lagu xadgudbo cishada dambe uu argoosan intuu dhaqaaqo qofka kale midi ku dhufan karaa haddii aan sharci ka qabanayaa jirin qofka qofka caaya marka maadaama basaylkiisa bulsho uuna jirin weli haddii dadka la xirxirana ay abuurmayso xanuunkii shalay jiray inuu soo noqdo waxaan isnidi in muddo ah in xorriyadda la siiyo laakiin waxaa jira beryahan kooxo is abaabulay oo matalanba maanta down down mustafe ama down down cagjar qofka la istaaga waddada jigjiga isagoo ka hadla hotel ama magaalo ka hadla cid hoos u eegaysaa ma jirto laakiin waraaqo habeenkii la daadinaya ad arkaysa inta la qoro laleeyahay xale baa la daadiyo oo lasoo sawirayo televishinki waraaqii la daadiya uma baahna hotel intuu qofku fadhiisto iyo odhan karaaba marka warqadayaa daadinaya banaanku ka odhan karaa marka waxaad moodaa
qaab yar ah waagii xukuumadii hore jirtay oo kale sidii loo halgamayay in loo halgamo dad ku fikiraya inay jiraan oo duruufaha deegaanka ka jira duruufo aan ahayn inay adduunka tusaan in la cunaqabataynayo in afka lahayo kuwaas waxaa ku jira kooxo raba inay qalalaasi amni abuuraan waxaa ka mid a koox nairobi joogta oo dhallinyarada lacag usoo dirta oo rabta in magaalooyinka qalalaasi ka dhaco oo faldembiyeedyo la sameeyo warqadaha maayaga daadinaya haba yaraatee wax sharci iyo nidaam toona iyo siyaasad toona aan ku jirin ee ku jira inay dhibaata dhaco daddhintaan oo qaarkood annaga macnaha toos u odhanaya dhiig baan faraha u gelinayna kanaan samaynin marka kuwa kalena inaan la halgano oon ka ilaalino ummadda waajibna saaran wey waana la dagaalamayna waanan ka qabanaynaa ummadda magac saxaafad iyo magac xorriyadna qalalaasin lagu abuuro ma ogolaanayno marna ma ogolaanayno waxaa hadda la diidaya free haber waxaa maaha waxaan anugu samaynaynaa qofkii siyaasi iyo aragti siyaasadeed qabee shacabka ka iibinaya ha ka iibiyo qofkii fikir soo bandhigaya ee dad ku qancinaya ha ku qanciyo rosaska ay qaadanaysa ha qaadato marka saxaafad la caburiyaa ma jirto maalmahan waad arkaysan jijiga in lalahaa ciidamaa lagu soo daadiyey kana la sameeyey ma jirin waxaasoo dhan been bahay kulli waad mahadsantay jaale madaxweyne waxaan ku soo wareejinaya axmed waad mahadsan tahay waqtigi maadaama yarya waan su-aalayga aad baan usoo koobayaa dhinaca siyaasaddan ka hadlayna haddana waa taabatay baryahan waxay u egtahay in dad badan ay qeyrqeylinayaan oo ay xor u yihiin in ay waxay doonaan sheegaan ha noqdaan madaxweyneyaashii hore ha noqdaan qolyaha hadda ku sheegaysa nairobi ha noqdaan odayaal hadda hadlayay maalin dhaweyto sababta keentay inay hadlaan ma adiga oo caburiskaagii badiyeyba oo dadkii ay ka hadlayaan ma daciifnimadaada madaxweynenimo miya mise waxa weeye xorriyata qoolka ayaa badatay bal isqabadsii waa sheekada ma isqabsan laadahay haa toddobaadkan noyska siyaasaddu kor buu u kacay wuxuu la xidhiidhaa shirka xisbiga barwaaq uu qabsan doona ee congresska ayuu la xidhiidhaa waa seasonal kacdoonka noocani marka doorashay jirto marka tigreegaa soo dhawaadee la yidhaa marka filitaan siyaasadeed oo hadda kan xisbiga dhexdiisa arrimaha wax ka soo daataan oo kalea waxaa la sameeyaa dhaqdhaqaaq fara badan oo hadal iyo caburis iyo shacabkii oo waxbiyadiidsana cidda lala hadlayaa inta badan annaga maaha cidda la rabo in la qanciyo annaga maaha cidda gacmaha laysu saarayo cidda loo qayliyo cidda odayaasha videoga laga dubayo annaga maaha waa cid kala lala hadlaya oo maadaama oo dhaqan ahaan xukunka halkan marka la bedelayo aad saba laga bedelo eegana aad saba laga bedelaya fikra haddii aan ku qancino aad saba inay dhibaata jirto aad saba bedelaysa fikra maadaama uu jiro oo isbedel ka dhacay dalka iyo ismaamulka soomaalidu a haysato oo aan la aqoonsanayn ay salka ku hayso weyn waxaan u arkaa maaweelo laba wiig saddex wiig socon karta natiijadeeda waan u joogi doonaa haddii aan la yidhaah waxaa taa garab socda wax hataa anugu ma diidayno taa siyaasiyiintu ina dhaleeceeyaan odayaasha annaga aan ugu qanacsanayn telefishinada ka hadlaan odayaashu intaa oday hadashay hadday toban hadasho soddon kaleoo hadashaa la helaynaa oo annagana taageersan in lagu kala qaybsan yahay ra'yiga dowladdan waan ognahay oo dadna taageersan dadna diidan jiraan taas ceeb ma laha haddii xisbi iskhilaafsan uu jirana dee xisbigii shaqadiisi way socotaa oo congresskii iyo conferenceedii wax waa la qaban doonaa taana waxaa inaga xiga saddex toddobaad baa inaga xigta haddii aan la yidhaah iyana waan u joognaa laakiin waxa oo dhan muhiim dhibaato weyd ma laha waa wax fiican inoo soo kordhay weye in dowladdii la dhaleeceeyo in scrutiny lagu sameeyo la yidhaha abaarihi mayna ka jawaabin inaan isdifaacno oo nidhahno abaarihi waan ka jawaabnay waa wax inoo soo kordhay oo shalay aan jirin oo aad iyo aad u wanaagsan arrinta abaaraha waan si fiican baan ugalaynaa madaxweyne laakiin waan kusoo noqon laakiin arrinta ku saabsan qalalaasaha in xoogaga tigreega ay maalgelinayaan caddayn baan u haynaa in assignment lasoo qaatay aa magaalooyinka soomaalida dhiigga ku daato caddayn baan u haynaa maalin walba waxaan haynaa wixii lasoo diray telefoonadii iyo wixii lasoo diray baan haynaa taa marka ma ogolaanayno boqolkiiba boqolna capacitiga aan ku joojin lahaa waan leenahay laf bay toobin ku hayaan baayaan isleeyahay dadka noocaasii ma ogolaanayno qalalaase amni in laga sameeyo deegaanka cidda lugta kulana deegaanka inta joogtana waan kula xisaabtamaynaa inta dibadaha joogtay soo abaabulaysana is a matter of time in waxyaalaha halka ay ka wadaan lagula xisaabtamo si shaksiyan lagula xisaabtamo waa iman doontay haddii aan la yidhah xukuumaduna su-aal fowa baan kuujiyay madaxweyne adoo raalliga ah
إن حسب قصعتان كبي بيجا حضرته كا أساس ماي and وحن أقولنا كلا تحسب قصعتان أون الله فإن هذه أساس تين لغو إذن يو قارنا يا هذه كلها تيران so and هرتا هذه كو تبي بيجا كشوابي أون لفت يا هجامية ما هذه هجامية هذه كدورة مثل مادي een uruka oona laf ee waxa iskhilaafay gudoomiyihii gudoomka xigeenkii ee markii isbeddel kadib xaggan yuu baa iskhilaafay marka waxaan masaysnay laa masayo hadii mudane shaale ama mudane ibraahim oo halkan jooga mudane aadan ama mudane ragan xisbiga bb hoggaamiye ee soomaalida halkan jooga ay kala baxaan ee hoggaanka jooga ilaa wixii muxuu aha iska sheego inuu ma hanbogta وين وحي وحوى وجرو أما هذه دي حسب البرواق وها حكومة رزولة هذا الك حكومة إسقي يو أنا جي أنا كله بحنا لو كله حدو دي حسب ليه رشيف كيسوا كله لحدي بالوران كرا لكن قفسو قس كتشوا أو بنان كتشوا هدو جدا هذا حسب البرواق أنا هاي دي معناها وها فرق بدن أو سيغنيفيشنسي أو سياسيين اللي لها ما شفتو دقف كل حرب إسكاشة يعني كره لكن معنى بضمه significance politically null and void important ما ده كحيس بيجا كهال ده شيء يعني إن لو جم جعابه حل كلاجع قاضو يحيس بيجا لقاصر ولا بعض مذكر الدول وضاد الله مرانا ولا يقانا هذا اللي ده حل كمحل يقى قاضي ده حل كا ووريكتو حل كو عد باكو مجعد مركه حربة أنت ترتن اتحان أضج شو وسوق اتحان لقاع قاضو صحيح هذين بعد كل سوق اتحان الباست opinion dadkii hoggaaminta ay joogay baa yidhi xafiiska hay'ad baa ku haboon eegana cidii meesha joogtay baa tirin kaas meesha kuma haboon so political appointment dawladdu kuma gacawday iyo xisbigii laga saaro kala gaar hadaa leedahay xisbigii baa laga saaray holadan xilli idin xisbiga ma yihiin iyaduna process bay leedahay gudi baa jira waa gudiga auditka ayaa jira wadooyin la maro loo cawdaa jira laakiin adiga oo la shaqeynaya garab kamid oo nalaf adiga oo la shaqeynaya كونغرس ما هي ما هي الله شقيني هذا هو يجي حوت كقاضي حزب ما هنكرت كاتاجوري كالحزب ما هنكرت وقت يربي نهارسن عدي هوش لوك ولا هورنا عوض الله شريعة حزب إذا كمان مدهان كمان مدهان أيام إذا الله عدي حزب يا إرهالي جلسي كبير أيام وتعس وانك كبينا المدحوين وحلو وجود للا إن عدتك إسكح الحديد أو عد ما تقان الله بوي صدح وين أنت حنا ذان iyada oo adan wax sharci ah aan marinin hadana la sii daayo in maxakeenay xubno badan oo la fal xirtay dad kale to waad xirtay xitaa ku dhrays ka soo shaqeeyeen waad xidhay waana la sii daayay maxakeenay in dadkan aan sharciiga la marsiinin sababta lagu xireen loo sheegay waa maxaa saafiskan keenay mar walba waa sax waa laba arimood mid waxa weeye waa jilic ka jira xagga hay'adaha amniga jilic ka jira oo matalanba qofka marka la soo eedeeyo waxa xiraha ay dhahay amniga hebel saasu sameeyay oo ku qabanay hebel soo waxa sameeyaan qabanay loo oranayo marka dambana cadeyn ku filan qofkii cadeyn ku filan marka maxkamaddi la tago ee nidaamkii la galana cadeyn ku filan qofkii wixii lagu eedeenay inta badan in la helo xaga capacity ga maadaama ay fiicneen lama helo inta badan marka waxa imaneysa in qof dambi galay yaan la xirin lama oranayo hebel meel buu arinno caas wado uu sameeyay la oranaya oo ciidankii iyo amnigii iyo booliska shaqeynaya ku qabanayaan marka meelaha qaar kood waa iyadoo thresholdiga cadeynta la hayo iyo dambi lagu soo eediyay ayna is waafaqaynin bakhraati beenali iyo garaac iyo torture in la sameeyana de uma baahnin hadda sida shalay jirtay oo dadka maadaama la soo xiray waa in la xukuma wax la yiraahdo jirto talabaad waa jileec anaga xagga naga siyaasiyan oo qirayno oo dad dambiilayaala oo xilliga kala guurka transition mentality nabad dheeratay transition macnaha maadaama kala guur lagu jiro caqabado badan heshiisina jirto dadkii dadka laayay dhibaateeyada suuqa ay taagan yihiin ka inta yar ee lacagta xaday wax isdamariya waraaqaha aan ka qaadno erino iska deyno waxaanu caasaa oo khalad aha
oo dhankanaga ka yimidna way jiraan oo inaan saxna u baahan go'aankeedna waa la qaatay in arrimaha noocaas la saxo marmasiyadabana ma sii haysano daliisha waan qaadanaynaa in dadka iyagoo caddayn ku filan lahayn la xidhana waa khalad waan qaadanaynaa in dadka iyagoo caddayn lagu hayo la sii daayana waa khalad labadaa goldoloolba way jiraan labadaba waan saxayna waa maasantahay madaxweyneyaal baa hadda maan dhaweyta hadlay oo dhahay mataqaanaa annaka xaqiinii baan weynay ballamo madaxweynaha noo sameeyey ballamihii oo dhanna muuna qabanin haddana waxaan lahayn buu naga qaaday qaar ba beerahoodii wax ka sheeganayay madaxweyneyaashaas maxaad ugu jawaabaysaa marka ugu horreysa madaxweyneyaashaas badankoodu dad aan garanayo oo shaqsiyan aan ixtiraamo weeyaan ayni ahaan iyo adeeg ay soo bixiyeen intaba ixtiraam bay ku mudan yihiin waana ixtiraamayaa wayna og yihiin inaan ixtiraamo waxaan halkan kusii dheeraanaya maaha waana qiyaasayaa qaarkood gafka ay shaqsiyan ay iga galeen inay iga raaligelin doonaan maadaama aana ka mudnayn waan qiyaasayaa insha allah haddii la yidha laakiin markaan ka jawaabno arrimaha hadda taagan waxaa jira sharci 2003 soo baxay 2003 taarikhda ethiopia taarikhda europeanka waxay noqonaysaa 2010 oo privileges ama maamuus u ogolaanayay madaxweyneyaasha hadda inaan gudihiisa sii galo waa laga fiican yahay waayo sharcigaas 2010 buu soo baxay wuxuu khuseeyaa wixii 2010 ka dambeeya retroactively uma shaqeeyo sharcigu maalinka la saingareeyo heshiiska la saxeexo ayuu dhaqangel yahay sharciyan legal argument waan keeni karnaa anagu hadda eega legal argument haddii la eego sharcigaas wuxuu khuseeyaa uun cabdi ile iyo aniga haddii la eego xilligii haddii la eego legally if we are legalistic and waa wax dadka sharciyaqaan ku joogaan so grandfather ma aha xilliga dee sharciga maalinka madaxweynuhu saxeexo laga bilaabo cabdiili baa saxeexay anigu amendment kan hadda aniga hor yaala waa amendment waa ku waxyaalo laga saxayo weeye laakiin sharciga waxaa saxeexay madaxweynihii horaa saxeexay wuxuu dhaqan galay 2010 wuxuuna khuseeyaa madaxweynayaasha imanaya 2010 ka dambeeya isla sharciga haddaan raacno waxaa ku qoran sharciga madaxweynaha maamuuskan mudanaya shuruud uu leeyahay kow waa inuu 5 sano dhammaystaa ku qoran one full term anigu iminka eligible mayhi sharciga haddaan maanta xilka ka tago eligible mayhi waa inuu 5 sano dhammaystaa ku qoran oo termiya inuu dhammaystaa ku qoran waxaa ku qoran waa inuuna dembi gelin dembiyaa galayaan gelin subjectivity siyaasadeed yayna gelin oo anigaba dembi baad gashaa lay odhan doonaa madaxweynaashii igu horreeya waa la odhan doonaa ba subjectivity-ga siyaasadeed aan ka saarno sharciyan dad baaba maxkamad loo haystaa oo xidhanba hadda kolkaa in loo arko eex inay tahay inaad tidhaahdo qof sharciyan dembi loo haysto oo maamuus inuu gelin aan iska hubiyo in loo arko ama cuqdad inay tahay in loo arko khalada iyadoo aaminsanahay qof dadka dhibaateeyey inuu maamuus mudnayn hadda ogow laakiin waxaan ka hadlayaa sharciyadda legally saasoy tahay nimanka adeereedaya waxay iweydiisteen uma diidin eegana uma diidani wixii maamuus aheen isla garanay ee ballan ahaa ee jirayna sidiisi buu ahaanaya ama qaanuunkan meesha ku qoran ha u ogolaado ama yuuna u ogolaanayna xukuumaddu xaq waxay u leedahay inay iyadu go'aamiso arrangements dadka lagu maamuusayo bayaankan ama u ogolaado ama yuuna u ogolaanayn waxaan ka hadlayaa sharciyadeeda laakiin duruuf dagaal iyo duruuf abaara inay soo dhex galay mana qabo inay hadda ahayd xilliga ay ku habooneyd arrimaha in lasoo qaado mana qabo anugu waa kow laba siyaasiyan haddaan ka hadalo qofka madaxweynaha noqonaya iyo damiir ahaan ummadda wuu adeegayaa dabcan laakiin isagana waa loo adeegayaa eega anu madaxweynaan ahay mushaahar baan qaataa gurigaanaan deganahay muxuu ahay dhaqaalahaan cunayo iyo waxaan ku noolaho dhan shacabka masaakiinta canshuurta laga soo uriya baa laga siiya kolkaan adeego adeegii bilaash maana ku adeegay mutadaacu ma ahayna dhaqaala laigu siinayo markaan xilka ka tago anaga inigu taallaa go'aankan gaadhayo haddii le maamuus hadda shacab waxay u taallaa shacabkay u taallaa anuu shaksiyan fikr ahaan mustafa ahaan in guri la isiyana ma rabo in gaari la isiyana ma rabo waxaan aaminsanahay abaalka shacabkaas ku galay in mas-uuliyadda ay kugu aaminaan aanad adeegto adigana ay kugu adeegaan inay ku mutaysteen inaan jaamacadda wax ka dhigo inaan agoonta koriyo inaan agoon ururiyo inaan wax ummadda kusoo kordhiyaan qabaa marka mansabka siyaasadeed ee soo qabatay laftigiisu privilegeska uu ku siinayo ma aha oo keliya uun dhaqaale inuu noqdo maa
مقاحدة مركز فردية هدو قفكو سلامو بسيفي عنكو سلامو هدو شاه كاب بحيو هدو العقاد بسكب بحيني سعونتو كويا ما بحيني سواء احترام احترام كونا دقن كاغا يوحا تسوكر لسوال لوهلا مركز احترام لو ديدي نما قران ايو وحانو اركيين هيدون باق سياسة ديد واريمان بوح هادي كده اللي حقلني دونا ماها عدة هارين تاكو هاد ليسانا دو ماها هارين تاكو هاد الشيء ما كفرون لغا هادو سياسة دوي دليل كرتا عبارها لغا متشوى من اوران كرتا لكن دلما احترامي من اوران كرتو يدو اق وحالا فربضان وحالا كان إلا شايان لوبا هنين وما موسى قار كودبان انو بارلمان كسوق لكود انتا الله هادي بارلمان كهادي سعودي قار كودبان الله هادي دادك هاد لي وانكودي لايدا كمان مارمي بارلمان كسوق لك laga yaabo dad inay khalad u arkaan marka iyagu xaqiiqada og maanta in arinta ka hadlaani saxna ma aha gobnimana ma aha gafna weeyaan qaba arinta sharciyada marka laga yimaado dooda qofka madaxweynaha noqonaya maamuska u yeelanayo iyo intu leey kaanayna miisaanka umada ay leedahay iyo capacity-ga ay leeyahay siyan qabaanu cid waliba bal waxa hadda haysatay waxay mudan tahayna hal la eego laftigeeda waxay dawladdu u ogolayd xaq u ogolaa inay haystaan inay ka badan tahayna iyanaan hoos u eegnaan qaba ugu dambeyn marka aad masab ka tagto hadaad siyaasi noqoto hadaad ganacsato noqoto oo siyaasadda lagu jirjiro oo ganacsiga lagu jirjiro lama xidido in maamus lagu siin waayo lama xidido haba yaraatay adiga aad sababtoo ah waxa jira kolkaad madaxweyne ahayd ee ka tagto xilka is-uurunteedi baa lagaaga baahan yahay hadii kale inaad si balcadaan maanta laga bilaa siyaasi baa inta tiraahdo wixii siyaasiyintu kala mudan yihiin aad gashaa laga rabaa marka waxaan isleeyahay beerka jecel yahay dad jecel tooma waa warku wacdi waxaan rabaa inaan ka gudbo because abaarihi wili ma aan taaban laakiin intaanan taas aanan galin madaxweynaha waqtiga uu nagu yaryahay waan ogahay in siyaasadda deegaanka waxa lagu eedeeyaa inaad aad on the left aad kala qaybisay waxa kale lagu eedeeyaa inaad aad cadaawad gaar ah aad u leedahay gudoomiyaha maaday in mahakeenay in arintaas mahadse shaqiga Ethiopia dad ixtiraafsan tahay urka kaliya ee Ethiopia laga ixtiraafsan yahay u yahay kan umaad ee hoggaaminayo mahad kuwa kale taad u wadwadata bismillaahir rahmaan rahiim waxa marka ugu horeysa waxa lagu eedeeyaa marka aad leedahay yaa ugu eedeeyaa su'aashu weeyaan dii cid ay weesay ururkii uu yihiin macnaha ururkaas ka ugu eedeeyaa fiican arinta ku saabsan ururka ururku uu kala jabay wax qarsoona ma aha waxaana iskhilaafay waa gudoomiyaha gudoomiyaha ku xigeenkii marka jiray wey waa urur iskhilaafay anaguna cidii aan nala shaqayn lahayd ee aanu isfahannay ee mabda aan isku fahannay inaanu israacno oo wada shaqaysano wax noo diidaya ma jiro haba yaraatay gudoomiyaha sheegay laftigiisa waa loo bandhigay xukuumadda inuu la shaqeeyo dawladdu dumisa hadal waa la sameeyay waa loo bandhigay haduu diido cidii kale ee nala shaqeynaysa ururadii mucaaradka ahayd laakiin maanta waxaalaha qaar ku isku afkaaran ka nahay hadaba mucaarad weey hadaba inaan ka wada shaqeyno cid noo diideysa aba yaraati ma jiraa noo diideyaan ma jiro nacayb shakhsi ma jiro oo dadku meel kuma naan soo korin hantina maana kala qaadan laakiin ballan furka iyo yaa wada hadaa tiraahdo ta u dambeysa aan ka soo qaadno shan iyo waxaan maleynayaa 20 isha ka hor inaan gudoomiyaha aad sheegtay maadi aan saragnibaan ayaa jirta oo wada hadalay waxaan ku baraarugnay haddana dhaleecayn hor leh oo Nairobi ka socota marka de in la isu garaabo oo halka qaarkood kana ku sahayo ee do qabanaysa kursiga hayo ee do qabanaysa kaliya yeyna noqonine balse islaamnimi iyo si damir waa bil aadama in lagu qiimeeyo arrimaha qaarkoodna waa ay la quman tahay wax walaalina ma jirto inaan walaalanahay waxba naga dhaxaynin laakiin aragti siyaasadeed ku kala duwan yahay qaabka uu arko in deegaanka lagu badbaadinayo uma arko anigu kuma raacsani magaca uu arko deegaanka in lagu badbaadinayo kuma raacsani qaabka Ethiopia loola macaamilo uu wafkirayo kuma raacsani marka aragti in lagu kala duwanaad cadaawad ma aha wax allaala wax intaa ka duwan oo dhibaatoha oo aan ku sameeyo haday jirtana hadda inaad ii sheegtaa fiican magaaladii buu joogaa dhulkiisi buu joogaa gurigii buu degan yahay ururkiisi buu dhinaciisa kaga jiraa oo hawshiisa wata wax lagu sameeyo haba yaraata dhibaatooyin ma jirtaan qaba ma qabo haddii roolku noo kala bedelaan lahaa intaa ilaga inuu ii ogolaan lahaa ma qabo anugu inuu haddii roolku noo kala bedelan yahay oo anugu ka banaanka jooga isna ka meesha fadhiya uu yahay intaa inuu ii ogolaan lahaa ma qabo waxa cadeyn waa inta ku hareeraysnayd xageed geli iyo balwaad noolaan doontaadiba
يا عدين وا إن أنت حيتا ونيو قرادين إنك استوى ويا درستي واتكم أصلاً عن أبارها أو قال وقت وجود بيت سؤال وجود بيت يعني أبارها أدب الوجود دليل مدحويني وحلي أباران ديار وما ذن الحين إن وحن أجن هاي إلا يوم أنا كنت سنة وح قبل صار بي بي سي دوريسي أو شيء كده إلا يصدح صدح مليون يأفر قل أو كن أو قف أي حد أبارها إسلاميين إن الحين كوا مقالوين كدجان إنت بدن وحكلتها شكتي إن أي علل ملا بدن مقالوين كقديهن محاكين أي إن صدق السنة الصودا في عدن وجودي الجروبين أبارها وياه واد ما سنتهاي هرتا ديار جروب مركل لقاه ليو مصيبة دا إلهي كيني كرو سونامي يو أبارها يو أبلانش كده عمريكن كيو the nature the mountain هدين وجودي الجروبنو محلين كرنو ما أنت هدول الجري كده عو دالكن ديار جرو كستوس مس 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 عنوي النجنا هيرك النولش يعني مركز ديكتو هدي إلى هاي روب كيسي وإيمان وياه دي ديار جرو كستو إنه سامينه واحدة إيمان إيسا إنه وحكة قبنا كرنا كل شيء ما قوانو وح ما كاسي واقعي إن أنت لا صار ليه فيان لبا ديار جرو محيه مركز ليها إن عداي ما لوجه الله فيان يو حلا فيجر يسوا فاكتسا بشي جون كهرة مركي أنسمين نقرشها وأمريكي وهو رئيس صندوق إمرجنسية لسمية حفيز كدي أرم حفيز ككورتاج مسيبون كل يدي صندوق أبارها عن كهرة تون العاجي نقول يا كونت مليون أبارها دي مدن أما دب هذا مسيب نقول عضو لبا وأمريكي وهو رئيس هل كان لوجو ديني دعموين كميزان أمريكي لوج قبل نيل ليجري دعمك كستابا العاج هل مليون جاريسة بيد أمس هو قبسطه أول هرم مرك أي بيد أمس تو قادم بالورين شرون العاج ما هي نمحان يلا أما كلو رئيسية وأمريكي وهو رئيس بانكول إنت أنا مو قرني صدق كل كي وهو رئيس ديرتي إني فعلين لوجادي أكتوبر يا نوفمبر هو كودة إلا ديسمبر ملها قارك كده ديرتو أنا ونوفمبر بانجو آمين لو بقول مليون ما دام خراب كي حماضي إن كتشو أبنا أبراح كتشو أبنا على فبال لبيري ودعوة جوال كمل كي أوقات كده على فكي وهو رئيس لري وحلاجات هذي جودي ولا جاتري إن ديار جرو في عن وجيه. لو بقولوا عيال بالله قديسان خوشة هذا كار وبيها ما الجريم بدن بالجسمي. ما قالوا إنك يوم ييجي به خماس في الله باهي ذا ترتاح. وحال ليه تدوم مليون وقف بالا ورابيني لا ما ورابيني يو. وحال ورابيني تدوم مليون وقف يسديت مليون أو حالة. أكشن. قد بيها إنه أينو شيء إنه كبرج ما كله ليه بقول كي بالله واتن. سخال دم بالله حسابنا يا بقول كي وحال ليه لا واتن. تدوم مليون بقول كي بالله واتن بعد تال ليه ما عبت. فضواتن يسديت مليون أما سديت مليون أو حالة. aya yibiyaha ada kuma filan marka arin horta waa sida maxaa dhacay marka markii november gudi aan ku shirnay 200 milyan aan walaacta u qabanay xaaladii abaaruhu markii biyadaan baa la bilaabay waa laga jawaabay waa waxa maanta inay soo gaarsiin ee la hadaan ku jiro waa november december january february baan bartan kaga jirnaa inta biyadaan isla socday oo loo jawaabay ka imo maxaa kale la qabtay waxa la qabtay ilaa iyo hadda waxaan sameeynaa inaan nidaano maadaama oo hay'adihii inta imanayaan inay ka gaarsiineen lacag baanu diyaarinay 500 milyan oo dheerada ilaa iyo hadda lacag digmooyinka iyo heer kilin iyo heer deegan ilaa 800 milyan lacag baa raashin iyo calaf iyo dawooyin iyo waxa biyadamisa laga jawaabay maantadan kabineega shirki aan galay waxaan go'aaminay 200 milyan in cunto lagu iibiyo toddobaadkan gudhiisa tii socotay in lagu daro 100 milyan baahid 200 milyan lagu iibiyo 54 milyan in 100 booyadood oo horle oo heer deegaana lagu kireeyo oo bisha February iyo March loo diro hoos 100 milyan in calaf iyo dawooyinka xoolaha loo qabto caafimaadka iyo eelashii wax laga shaqeynayna in laga shaqeeyo waxa toddobaadkan la siidaa 203 milyan oo lacag dheerada lacagti qaanta laga bixin jiray dadka saboolka ee PSMB loo jeeyay maaha waa lacag dheer oo crisis modifier baa leeyahay 14 ama 15 degmo oo roobku inuu gabaabsi yahay horey loo ogaaday oo loo qabtay ba jiray ee konti lacag crisis modifier leeyda oo 253 milyan hadda la qaybinaya oo socota khamiista waxaan noo imanayaa bangiga adduunka ugu yaraan waxaan ognahay wax uu waday kala markaan ka tagno in 1.2 bilyan oo cash ah oo ah lacag loo qaybinayo dadka la siinayo marka mas'uuliyadda xukuumadda saareed waxay ahayd koow in diyaar garow la sameeyo laba in adduunka oo dhan loo sheego dhibaatooyinka waxa aad iyo aad nasiib darro ah in la yidhaahdo madaxweynuhu ma qirsana abaarta
maxaan samayn lahayn af ingiriis baan ku sheegnay af soomaali baan ku sheegnay af xabashi baan ku sheegnay severity and scale dhibaatada abaartan iyo baaxadeedu horey looma arag afartan sannood baan idin ka sheegnay waan ka hadal dhinaca kale waxaan u furnay dhammaan wax alla wixii miidiyaha noo yimaada baan idhi wax alla wixii hay-adaha ha ka shaqeeyaan baan idhi deegaanka saddex waan nalgarkay anaga xukuumad ahaan kow inaan qirna abaar inay jirto adduunkan u sheegno ku-xigeenka jimciyadda qurmaha ka dhexaysa yimid ra-iisul wasaarihii dalkaa yimid madaxweynihii dalkaa yimid ICRC baa timid WFP dadka haysta baa yimid UNICEF baa timid cid walba oo USAID baa timid ECO baa timid deeq bixiyaal iyo hay-ado cid u dhimantahay oo deegaankeena aan imanoo arrinta abaaraha aan lagala hadlin ma jirto intaa waxaa dheer shirarka aanaan sheegin aad sabo aan kula galo ee telefonka aan kula galo international media iyo aljazeera ayaa laga sheegay iyo BBC dadkeenii baa tabinaya culimadeenii geeska joogtay baa timid abaarta qarsoon waa tay in la sheegin iyo baaxaddeeda laakiin waxaa kaloo nasaaray anaga mas-uuliyad inaan ka jawaabno waan ka jawaabna aan kuli waa kuu sheegay lacagtu xaggey taallaa iyo meel bay ka dhacdeeda dee lacagta dadka suuqa fadhiya ganacsatada ma aha waxaa na weydiinaya lacagta baarlamaan baa jira xafiis baa jira maaliyad baa jirta ciddii xog rabta intay u tagto way weydiin kartaa haddana waa loo soo bandhigayaa waxa la iibinayana shacabkii bay gaaraysaa raashinka la iibinaya biyahan la wada dee shacabkii bayay gaaraysaa laakiin mas-uuliyadna ma saarna dee qofka ganacsado meel joogi iyo suuqa socdo qof socdiyo lacagtii aweyna ma odhan karo lacagta waxaana weydiinaya baarlamaanka shirkii baa hadda socdo oo bilaabmaya shacabkii matalan su-aashaan usoo socdaad ka jawaabaysaa madaxweyne aan ku weydiinayado su-aala waxaa laguga eedeynayaa baarlamaan ma shirin national emergency kumaadan dhawaaqin bajetkii dowladda maadan kala fasha afcad waxaad ku tiraahday annagu bajetka dowladda ma abaaraha uma qaybinayno kadib waxaa lacag 15 million ah ayaad haddaynan khaldanayn ayaa ilaa haddeerto aad reesgaraysay ama aad heshay wixii marka la isku daro oo dollar 15 million oo dollar abaarahan ma ku filan tahay waqtigan xaadirka baarlamaanka muxuu shiri la'yahay ilaa hadda uu uga doodi la'yahay abaaraha waad mahadsan tahay baarlamaanku sidaad ogtahay waddanku xaalad dagaal buu ku jiray xaalad degdega jirtay ba xaalad degdega baarlamaan soo saaray lomaba heer dalbaaba la soo saaray xaalad degdega waddanku ku jiray waxaad ogtahay toddobaadka horan baa la qaaday ba xaalad degdeg ahayd baarlamaanku hadduu shiray xaalad degdega buu ku dhawaaqi lahaa arrinta abaarahay noqoto markay tahay xaalad degdeg aan ku dhawaaqay af iyo istusnimi iyo looma baahnay dadku xaalad degdeg in lagu dhawaaqo uma baahnay waxay u baahan yahay in biyo loo geeyo in raashin loo geeyo yo u baahan yahay iyo nidaamkii jiray inuu ku respond garayo xaalada degdega lagu dhawaaqo adduunka kale iskaga daya meesha ma taalo meesha annagaa joogno mas-uulka ah mas-uuliyad maadaamaan hayno qof banaanka jooga nama maamulayo saasaa ila tahay halkaa sidaa hala yeelo kana tahay ma taalo meesha qofkii talin jirayna wuu soo taliyay nasiibkiisa qofkii inuu taliya rabaana banaanku jooga hasuga waqtigiisa annagaa joognoo talinayna waxaana lagu xisaab inala eedeyna ma diidanin criticismku waa caadi mayna ka jawaabin maa la soo saar waxaanu maxaa loo yidi ma odhanayno cid loo haystaana ma jirto laakiin jawaabtanida waxaa weeye annagaa meeshii fadhina annagaa dheriga dul fadhina waxaan u aragnaa inayna hawshaasi ayna muhiim ahayn ina dadka loo jawaabo ay muhiim tahay waana wadnaa jawaabtii baarlamaanku shirkiisii caadiga ahaa hadduu qabsanaya hadday gaadhay saddex biloodba dowladdu ma dhisnayn wixii la qabanayay in la qiimeeyo waqti bay u baahan tahay xaalad degdega in lagu dhawaaqana uma aragno in hadda ay xaaladda jirta ay keenayso by the way hay-adaha caalamiga ah iyo deeqbixiyaasha donoriska kuwan la yidhaah dhammaantood dee data bay haystaan oo xaaladaha deegaan ka jirta way arkaan marka annagu aragtidanada in xaalad degdega lagu dhawaaqay la yidhaah oo ra'ya suuqa la qanciyo waxaa nooga muhiimsan in la jawaabo xaalad degdega in lagu dhawaaqana maxay soo kordhinaysaa haa hadda maanta xaalad degdega inaan ku dhawaaqno maxay noo soo kordhin lahayd oo faa'iida ahay matalan ba ma dhaqdhaqaaq naga xaniban baa jira hadda oo goboladii in la gaadhaa ma meelo amni darra naga haysato oo inaanu ciidan ku daadino oo aanu deedna halka jabhadaha jooga intaanu qabanno aan geynaa jira what is the basis for xaalad degdega emergencyga jira waa biyola'aanbaa may cuntala'aan iyo biyola'aan baa jirta cuntala'aan iyo biyola'aantiina cid kuu diida inaad u tagto ma jirto resourcigaad haysa waad gaarsiin kartaa kolka waxyaalaha qaarkood iyo siyaasiyan marka lasoo dhigo macnaha dadka la yeelan karaan laakiin annaga hadda waxaan u aragnaa iyadoo xaalad degdega lagu dhawaaqin in xaaladda laga jawaabi karo waxaa kaloo ku dhawaaqnay xaalad degdega waxaan ku dhawaaqnay cid allaala ciddii wax qaban kartaa ha timaado hana caawiso culummadii baa timid way is abaabushay diyasborihii baa is abaabuliyay wax qabanaya shacabkii oo dhan baa gudmoo dhaqaaqaya
حالات الدقدقة نجمع قواتي تنا ميزانية دم حال لو وريشين وعي مشاريع أسبوع دوان شيء شنو عشان هاتكو وحال قلي الدقان كله قلي هنا وإن الدقانكو أبار باشر توارو لكن ميزانية الله هي دقارها الله يوم كل واحد العقل وريشين كرمه هنا كمشارك ما كشرنا معلمين تمشارك ما كشرنا دم كويدينه مشاريع ديني سعودي علاش هيدنا نشوفنا كل دم إلا عباء هاي نقولانشها ما أنت أبو رمي بري لو كفين لها دكتور كيس سعودي نوع بيجرين تلاس مني ما كنت شوتشنا مشاريع اللي جاه اللي هو قوة مركا وحي ضروري أنا هين وحي عن ضروري هين وحي عن ضروري هين ولا شوتشي وأنا هكيني بالله وجسم ذكر هكيني بالله ما أنا أروح كل أوراها كلي وحنا هكيني لقالها دلكم ما دام عديد قري وحلاقة يا بعين أنا العقب بهنو أمن المشاريع كأنكو كبنو شغالها أنكو كبنو يا لقى يا بعدين نروح أتكاتان ويانو شوتشنا مركا حط حقت إللي سويديو oo wariyashu yimaadaan oo dadka hadlaya intay soo harfariistaan ay xogti raadiyaan yidhaahdaan lacagta haysan say u qoondansan too maxaad haysan xaqiiq gelisa mashaariicda joojiya in budgetka lixiya budgetka lixiya urur mucaarada oo raba deegaanka ku kala socon waayo oo kacdoon ka bilowdo ka dhigaysan mayn waxaan rabaa inaan su'aal quickly ku diyo waxaan rabaa su'aal dhamaan yahay oo gabadheen ina waqti yar waqti badan waan siisay in madaxweyne waxaan rabaa inaan hal su'aashi ugu dambeeyo aniga dhinac ay ku diinay waxa weey Itoobiya heshiisiin bay sameeyneysa deegaankeenu se ilaa haddarto wada heshiisiin muuna gaarin dadkii dagaaladii ku dhintay een adu tinimadii dad badan oo dagaalad dhibaatooyin soo gaaray dhaawacmay een arur agomo een anako is afgaran waa jira wada heshiis dhaxdeena ma bar dhicinba goorma ayaad qorshe u leedahay waa anaga waxaan bushkareen in waay goorto peace building office in la sameeyo dadka la isku keeno past dealing with the past la sameeyo and institutional examination lagu sameeyo oo dadka civil society iyo cid walba isla shaqeeyaan goorma ayaad sameyn doontaa dib u heshiisiin dadkeena dhaxdiisa ah oo anaga nagu saabsan dealing the past hadana future keenan aan ka wada hadlayno anaga Soomaaliya waa ma santahay tan dealing with the past dabcan dad nidaamkii center ka jiray dhibaateeyaan ku ligeen in badan waxa laga hadlaa cafis iyo dadka hal caafiyo wax cafis talbanay ma arko anuu cid le dhibaatan geystay hal caafiyo ma arko marka iyadoon cid hal caafiyo lehi ayna jirin dadkii dhibaatadu ka loogeystay dadka caafiyo in leeyaa lagu canaanto oo uqdo lagu sheego waa damir xumo aad iyo aad u baan weyn aad iyo aad kunti oo gardara waliba marka aad tahay markii dadka la dhibaateeyay kuwii aan ka qabannin ama ku garabtayna dhibaatada hadana marka si afgabaasi isaga tiraahdo dadka maal isaafiyo waa gardarro aad iyo aad u fool si guud markaan uga hadalo dhibaatooyinkii dhacay ee deegaanka ka dhacay in dib loo eego dadka laftiisu isku khilaafsan yahay qaar badan baa la horay aan u socono anuu ma taama qabo anuu waxaan qaba sidii caadiga adduunka la yaqaanay dhibaatooyinka dhacay hal la eego cid walba kaalinta ku lahayd hal la saaro kolka kadib marka la cidi dambiga geysatana ay tiraa dambiga waan galay hal caafiyo yaan caafinno yaan xiranayo waa su'aal dabo imanaysa meel qofkii dambiilaha ha wali uu kiika uu dambiga ka galay eedeenayo cafis ma yaalo oo cafis laga ma hadli karno labada gaarin cid waxaysay su'aalaha hore marka laga wada hadlada waan ogolahay gudiyo loo saaray ba jira waa ku dhawaaqnay kabinet shirkii waxaan maleeynaa saddexaad hadda kan ka horeeyay waxaan anagu go'aansanay hawlaha qaranka ee dibooshiita qaran Soomaalihan anagu aradka iyo baxafad kuba wixii qodobay halka la tagayo kuma kala duwanin waxa yihiin qodobadu ma ismaamula ma xaq anaga resource aan hela ma miisaan duha miisaan dheeraad aan hela ma masabiyad dheeraad aan hela wuxuu dhamaa waafaqsanahay waxay ayuu ay madastuurka hadii laga hadlayo iyo federalism kan lagu jacaydiyo ee propaganda laga sameeyo deegaankan uu ismaamulaan rabnaa dadka maanta anaga nagu eedeenaya federalism ka weydiidan yihiin ardi sababa ayay hadda ka raayay leeyihiin soo farageli eeg odayaasha laga hadlin eeg odayaasha laga hadlin malmaha leeyahay ad sababa in soo farageli ay ba leeyahay eeg kiilaha qofkan ad sababa in soo farageli dhe isagoo oo ka eegaya shakhsi marka kursiga ku fadhiyaad malaha ka riixan karta ayaa hadana dhinaca kale wuxuu kaleeyahay federalism kiba yaa la diiday federalism kaas ma aaminsana federalism qof aan aaminsanayn wey wuxuu wax kala hasheego marka waxaan isku diidanahay Soomaalihan oo qadiyada guud ee dalka ma jirto laakiin gudaheena waxayna dhex yaalay laga heshiinayaa muxuu yahay waan istiil hadeetahay horta documentation keda la soo dhameystiro
هلا صوب بارو عدي عدي شيء عفسه كذا البطو عدي كلام إنا عفيدو وفي عنده محمى أنا سويت شيء لكن وح كهر يشقى كهر ريسا إيه جوا وح صعتين لعيبه يود دتك فيكتيمس كها دتك فيكتيمس هاي عقدة له وش يجو إلا عايو إلا هو قدر راه هذا صعته وكل دي بعتدي سير إلا قفصلة هاي إيه قفكو حدنا قفكان أتجي إيه أن معوسيها أجيني ee kulkan dhibaateysna ki dhibaateeyay garab suciiba hadana maanta ay caayaya oo ila hadlay marka waa runtii wax laga argaxo oo gardarra oo gunnimo ah weey runtii waxa soo kale marka arimaha noocaasi waa arimo u baahan in sidii looga hadlo dadku Soomaalida wax dhaxyaalo ognahay ma jiraan oo hadda siyaasiyintu muranka iyo ishaysigaas uu socon doona waligiiba wax dhamaanaya ma maanta Mustafa xilka jooga waxa soo biya abaarka ma jawaabin kan uu sameeyay hebel buuxdaba lawadi xilka waan ka tageyna politics and history are divisive waana lagu qaybsan inta lagu ficna inta lagu xumaaba iman ku dadka qalinay gabdhaha ku tusanayaa maanta lagu qaybsan yahay oo lagu murmayaa lagu ficna lagu xumaa anagu sidaan baan noqon wax ka duwan ma jirto okay laakiin siyaasiyiinta marka laga tago dadka ay saystay legislation waayo Soomaaliya maanta jooga waxba naga ma dhaxayaan dadku si wanaag u wada nool yahay wax ajendayaal oo ajendaasha Ethiopia dhaxyaalo kala baanta waxa la isku haystaa wadan federalism ka isku haystaa Ethiopia waxa la isku haystaa dalka xageel loo dhaqajiyaa waxa la isku haystaa inuu ahaayay luqadii baa la isku haystaa calankii baa la isku haystaa wax badan baa la isku haystaa inaga maxaa isku haysanaa deegaan Soomaalida deegaan Soomaaliba inay leedahay calan baan u leenahay dawlad baan u leenahay aan ismaamulo fundamentalistki siyaasadeed isku qabsan lahaa oo dhan wayna isku raacsanahay waxayna ina dhaxyaalaa waxa weeye tartan siyaasadeed bayna dhaxyaalaa tartanka siyaasadeedna uu roon u kala galay aad ma santay madaxweyne dawladdi maxamuud nasiinaya shirkadii baa ku soo qoray extra mail baan soconay waan la fadhiisanay kuwa badan oo kamid waan isfahanay kuwii harsanana wada hadal baan noobloodi wada hadalkiin hadda Soomaalida waa laga baxay dalayn iyo fursado soo baxay oo kala hadana in shaafalateen kala bilaabatay waxaasina wax dhaw ama sax ma marka wax naga dhaxay oo Soomaali maanta ku kala luusan hadduu jiro hadna loo sheego hadii kale tartanka siyaasada kala qaybsanaan bulshada aan loo macneysan marka waan ku fahmay jala madaxweyne aad baad ugu mahadsan tahay in sidaad hadalka u dhigtana siyaasadu waa actually dad yarba siyaasadda oo kooban ba ku jira waana lagu jahwareeray shacabka badanaa dadka siyaasad kuma jiraan marka waxa weeye dadka abaaraha hadda uu saameeyay ceelal ba jira atri waa la qoday oo 200 ah ama kaba badan ba iyo dams iyo biixireeno operational mayhi hagaas laga sameeyay deegaanka si ay dadku uga faa'iideystaan in jawaabta macluumaadka ceelasha la sameeyay ku saabsan 200 waxaan ogaahay dhamaan 11 gobol iyo degmooyinka laga fuliyay wasiirka waxa ay la qumaan inaad casuuntaan wasiirka biyaha Sheikh Hassan oo accurate data ay haya laakiin ila 200 ceel baa la qoday dhamaan deegaanka dhan baa laga qoday degmooyinka ka warhaya oo hebel ku oran karaan way jiraan si xogta dhameystiran aad u heshaan in xafiiskaad kala xidhaan aan tirada guud baan ku siiyay iyo 4 dam marka inta aan ka hubsay la qumaan 3 xafiis baan ka shaqeeyo xafiiska irrigation ku uu qabtaa arinta xafiiska LRB la yiraahdo ama lowland resilience project la yiraahdo ka shaqeeya marka xafiisyo dhan xogood inta la soo ururiyeen soo in soo bandhigay la quman laakiin si guud warbixintan ku siinay waa 200 oo ceel iyo 4 dhaanba deegaanka laga sameeyay 3 sano u dambeeyay 3 sano marka okay waa aad baan ugu baaqaynayaa talaabada ka qaadateen si loo soo afjaro ama loo dabarjaro dhibaatooyinka maanta taagan iyo abaaraha marka ceelasha it's not really important in and data hard data aan helo laakiin macnaha sababta ceelasha operational ma yihiin ama shaqeynayaan dadkii ma ka manac faa'iidsan karaan su'aashaydu taas weey waxa la cabayaa waa iyaga soo ma ceelasha la cabayaa waa iyaga maanta loo baxsaday booyadihii lanbooyadu biyaha waa inay meel ka qaadaan ceelasha maanta loo baxsaday dadkii muxuu ahaa ay cabayaan waa kuwan waxa kamida dhul aan ceelba laga qodi jirin gaba gaba kamida metelinba gobolka qorax ay ku taala waa dhulka ciid leeyda ceelasha inta badan laga ma helo laakiin ceelka laga qoday baa hadda laga dhaamiya oo haya salaan hadaan ku siiyo marka ceelal fara badan oo aan jirin oo hadda jira oo la qoday gaashaami ku yaalan awaaray ku yaalan oo aan ogahay liibaan bay ku yaalan daaway ku yaalan ceelal fara badan oo deegaanka oo la qoday baa hadda laga dhaamiya oo shaqeeya qaar afka ka xidhan oo mechanically u baahan in la sifeyn ama qalabki loo baahan la geliyana way jiraan laakiin xafiiska biyuhu shaqo ballaaran buu runtii wada waxaa kaloo hadda noo qorsheysan oo hadaba aan wadnaa inta abaartu socoto laftigeeda biliya bar ceelal lagu qodayaa socda hadda oo xafiiska wadaa jira ugu yaraan xafiiska ila rabi leeyda 20 ceel oo hor loo hadda qodayaa
sanad ka dambana waxaan noo qorsheysan in miisaaniyad badan la geliyo xoolaha beeraha waxbarashada iyo waliba sectorka biyaha in la geliyo oo baljidadkii wixii iyo inta la dhameystirayo ha ahaato laakiin miisaaniyada la hayaa way kooban tahay baahida deegaankuna aad bay u ballaaran tahay qaab nololeedka dadku u nool yihiinna waa qaab runtii tirirsan weeyaan oo dadku aynu urursanayn marka resoursiga la hayo iyo baahida jirta aad bay isuma daboolayaan aad bay u kala badan yihiin sax madaxweyne su-aalahaas wasiirada goonida ayaan weydiin doonaa specifically waxa ku saabsan waxbarashada waxyaaba badan ayaa meesha jira guuleed ayaan siinaya gabagabadii kadibna waan adigaan kugu siinaa hadalka ugu dambeeya guuleed madaxweyne aad baa u mahadsan tahay waa aniga laba su-aal oo isdul saaran waxaad taabatay in booyada meel la gaarsiinayo iyo ceel la qodayo laakiin waxaa jira deegaano aan lahayn waddo la gaarsiiyo oo waddooyinka baa u baahan in la dayactiro qaarna la dhiso marka maxaa qorsho idiin ah isku xidhka deegaanka iyo degmooyinka wixii waddooyin la dhisa waan aragnay in waddooyin la dayactiray dhinaca jigjiga laakiin dee ma lasii gaarsiiyey deegaanada kale dhanka waddooyinka marka waraan ka hadlay ilaa iyo waxaan ku wadhi 1200 baa deegaanka kilomitr waddooyin xaadhan jiray hadda waxaa la xaadhay socda heerar kala duwan ay marayaan waa 2400 kilomitr 2200 kilomitr oo laami oo aan laami ahayn oo dad jidka jeega ah oo isku xidhaya degmooyinka iyo muxuu ahaa qablayaasha ama sentarada isku xidhaya ayaa socda waxaa ka mid ah arbacada mid aan xadhiga ka jari doono oo ah kii isku xidhaya harti sheekh iyo xarshin yaa ka mid ah oo tusaale ahaan aan kuusoo qaaday oo dhammaaday oo aaggaasi ahaa aagga xilliga roobka aan la marin buu ahaa gebigiisuba inkastoo xilliga jiilaalka dhulkeenna waa dhul buuraleyna maaha dhul iska bannaan gawaaridu waddooyin aad jeexdeen oo fara badan baa jira marka meel hadda biyo aan la gaarsiin karin ma jirto degmooyinka ugu adag xagga biyo jidka waa degmooyinka qubi iyo salaxaad iyo mayomuluqo oo hadda laftigeeda muxuu ahaa barishadoodii iyo waxoodii la wado degmooyinkaasaa markuu roobku do oo kale kala go ka yimaadaa ama gobolka daawa oo webiga in laga tallaabo buundooyinka iyo dhul kale maraya adag tahay taa laftigee wadda loo sameeyey waddadan dheka suufta ka baxda ee daawa ku xidha iyo xagga shee ka soo socota ma jiri jirin inkastoo waqti qaatay in bridgekii la sameeyo marka aaga gaar oo cidiidi ka jira way jiraan laakiin meel hadda biyo aan loo geyn karin jid la-aan darteed ma jirto hase ahaatee waxaan ku dhiirigelinaynaa dadka reer guuraaga ah ee meelaha xoolaha ay u raaceen gelaya iyo suurtagal maaha booyaduhu inay ku jajabaan waddooyin aan jirine inay ku soo dhawaadaan meelaha adeeg ka heli karaan taas waa qaabka inaan waxugu bedel u baahan dadkeena qof kastu meel kastu xoolaha la tagay booyadha laga dabageeyo aqli maaha ma soconayso waa intaa wax laga bedela settlement patterniga deegaanku sida uu hadda yahay efficient maaha wax soconaya maaha waa in dadka la ururiyo waa in development centers loo sameeyo ha marka madaxweyne waxaad leedahay urbanization dadka in la magaaleeyo baa ka wadaa miya mise waxaad leedahay wayba socotaa magaaleyntii annagoon magaaleyn bayba socotaa pastoral livelihoodkuna inevitably way dhammaanaysaa adduunkuna waddadaa uu maray marka xoolo dhaqatomarka magaalooyinxoolahani in la modernize gareeyo oo qofka xoolaha daba socda 200 neef daba socda maanta o dhan hilib kama cunayo wuu ku agdhimanaya qofka xoolo dhamaada mise la dhimanaya marka waxaan inuu soconay waa la garanaya laakiin hadda qaab loogu bedelo dadkan weli maynaan design garayn laakiin mustaqbalka la dejiyo oo magaalooyinkii biyo la geliyo oo xoolihiina si casriya meelo calf loogu sameeyo meelaha biyo ka cabaan oo dadka u dhow oo noloshii dadku xoolaha inuu raaca aan ahayn ee dadku inay xoolaha la joogaana in la sameeyo wey waana qorshasi fiican marka haddii dadka laga magaaleynayo oo urbanization la sameynayo magaalooyinka ma loo sameeyey town center plan qorsho magaaleed ma la sameeyey magaalooyin waxaa jira u baahan kaabayaasha dhaqaalaha ma samayseen ma idiin qorshaysan tahay biyogelin koronto isgaarsiin waddooyinka la wada dhiso dabcan dadka haddii la yidhaahdo magaalooyinka ha lagu soo yaaco waxaa laga yaabaa jigjiga inay qaadi karin dadkaasoo badan marka gobol walba degmo walba ma loo sameeyey magaalo dadka isugu yimaada mar haddii la magaaleynayo city plan ma la sameeyey waa qorshaha aan isleenahay waxweyn baa laga qabtay ugu yaraan magaalooyin 15 aan ka yarayn 24-hour light baa hadda la gaarsiiyey degmooyin yaa la gaarsiiyey iyo magaalo haddii laga hadlayna waa biyogelin iyo light inay yeelato meesha waxa ugu muhiimsani iyo adeegii kale de inay meesha yeelato marka runtii investment badan baa magaalooyinka la geliyo oo jijigi iyo goday ay ka makhraati yihiin inkastoo labada caasimood ay yihiin oo meelo badan oo kale ayna gaadhina magaalo 11 gobol caasimadahooda haddii maanta la eegana isbeddel ballaaran wuu ka muuqdaa iyo korriin laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeye in magaalooyinka darajooyin la kala siiyo dabadeedna laydhkii iyo biyihii iyo adeegyadii u baahnaayeen magaalooyinka lagu dhammaystiro metelenba magaalada jijiga waxaa ku nool 600,000 qof baa laga yaabaa magaalooyin kale 100,000 magaalooyin 20,000 magaalooyin 10,000 inta la diyaariyo
in lacagtan dawladda la geliyo meela dadku ku soo urayaan adiga taana hadda dadka qasab meel ku ura lama oran karo laakiin miisaaniyadan amar sanadkan waa la bixiyay degmooyinka lacagta la geynayo xarunta degmada kaliya ha la geliya lay ha firdhinina lay xarunta magaalada kaliya geliya markaas wax taraysaa oo qabaleyaal ha geynina ee 93 degmada jira hadda degmooyin hadda hal baabii iyo dib hal isugu celiya hadii layda saameynta siyaasadeed ee la imaanayso waad garanaysaa iyo qaabka lagu falcelinayo marka wixii jira uun ha jiro laakiin kuwa jira uun aanu xoojinno lacagta degmooyinka ha la geliyo xarunta degmada la yiri go'aanka waa la gaaray waxaana socda haddii arrinta lagu guuleysto in xarumaha degmooyinka laftigoodu 93 maamul magaalo ilaa 100 weeye marka la isku daro hadda dee 100 center oo urban centers haddii la sameeyo dadkeena population 160 waxay noqonayaan dad biyo rasmi ah haysta dad adeeg haysta noqonayaan inta soo hadhay xoolo dhaqatadina kuwan ay ku xidhnaanayaan intaana micro dams baa la rabaa in loo sameeyo ceelasha marka laga tago meelaha xooluhu ay jecel yihiin ee caws kale in dhaamam laga sameeyo Morocco 10 kun oo ceel bay leedahay dhaam bay leedahay waa saxare roobna uma baahna inta yar roobka hadla heraan bay kaysadaan marka hadda 8 dhaamba hadda socda oon bilownay haddana World Bankiga noo imanaya arrimahan ka wada hadlayno potentially ugu yaraan 10 dhaam oo waaweyn deegaanka laga sameeyaan rabnaa guud ahaan 3 sano soo socota dhaamanka haddii la sameeyana biyihii cirka ay ku qabteen ayaa 6 bilood cabbaysa marka biyahaas oo la qabto ceelasha oo la badiyo dhulka seerooyinka oo la oodo oo cawska naturalka ee go'aya kala beeriya keliya ma ahe la kaydiyo oo storage la sameeyo waxaa laasaa jira fikir la'aan ma jirto laakiin lacag la'aan baan ayaa jirta marka intii lacag ay lahayeen wax lagu qaban karaa baahidana ilaahay baa kafayn kara roobkaas oo da'a oo ummad oo dhan gaadho mooyaane wax bilaa aadan uu ka qaban karo hadda qaabku nolosha yahay maaha laakiin waxaan ku kalsoonahay ilaa iyo bisha April resources ka aan allocate gareynay iyo qorshahan dignay dadka inaan ku badbaadinay waxaan lagu ogaan doonaa natiijada bisha April dadkii oo baabay macluul dilaacday hadii la arkana wixii aan sheegayna waxba kama jiro haddii wixii uuna jirin oo bilya barba aynu harsanay iyadoo dadku dhaqan yihiin cudurradii la kontrolay 11 gobolba hadda stand by waxa ku ah dawooyinkii haddii cudurra dilaacaan yaa la geeyey nutrition supply-gii WFP 88 dibay ka socotaa hadda inta kalena waa la bilaabay weli humanitarian machinery-gii wixii si isagoo weliba la daahay ayaa xaaladdu haddana under control tahay marka anagu mas-uuliyiintii ummadaanahay waxaan lagu xisaabin doonaa natiijada ka soo baxda insha allah marku roobku bilowdo yaanu dib u eegi doonaa haddii ay soo baxdo waxaan sheegaynaa in midaan qaris ahaana waa inaan mas-uuliyadeeda qaadano haddii inaan kontrole wax ka qabanay annaga iyo shacabkii iyo ciddii kale nala kaashatay iyo diasporihiina marka wixii aan sheegayna sax buu yahay natiijada marka lagu qiimeyn doono waad ku mahadsan tahay gabagabadii weye hadda waqti badan baadna siisay runtii oo aad u badan leydna way ku tahay soo su-aasha ugu dambeysa aniga aan ku weydiinayo waxa weeye hadday noqoto dhinaca kamaynu hadlin xuduudaha hadda waxaa laga hadlayay mataqaanaa xuduudkii dhinacii ormadii inay meeshi beel biixreen ka samaynayso 200 kilomitr u jirta jigjiga marar waxaa kaleeto oo laga hadlay waxaa kaloo dhibaatada still xal loo helin arrinta ku saabsan anfartay iyo dagaaladii ka dhacay anfartay soomaalida magaalooyinkii dadka soo barakacay colaadaas dhinaca anfarta ah iyo biixireenka hadda laga hadlayo maxaa qorsho ku ah su-aashaasna su-aashii ugu dambeysay madaxweyne waa mahadsantahay arrinta horta 200 kilomitr ma jirto oo magaalada agteeda weeye meeshaad ka hadashay wadahadal baa socda shacabka meesha degan waxay heshiis ku yihiin baa la fulinayaa haddii aan layidhaa probaganka sida loo dhigay iyo dad aan mas-uuliyad iyo aan odhan karnaa etics shaksi aan lahayn dacaayadka fadina marka laga tago mas-uuliyiintii deegaankuna way joogaan halkaas dhul hadda ka hor aan ka dhicin referendum oo soomaalidii iyo u dhexeeyey oromada ayaa jiray dhulkii mashruucii laga fuliyaa la damcay wadahadal baa ka socda aragtidaan qabnaa waxa weeye shacabku haddii ku heshiiyaan oo yidhaahdaan waxaan wada wadaafacayaana in la sameeyo haddii shacabku ay yidhaahdaan arrintani sidan ma sugnana in arrintaasi ayna socon weye aragtida jirta wax dhibaato iyo wax khilaaf oo gudaha ka jiraan ma jiro shacabku waxa ay rabaan umaan raacaynaa wax qasab oo shacabkanaga aan ku qasbayna aan haba yaraatee ma jirto anfarta la xidhiidha wadahadalaa socday oo in xaaladii colaadii lagu joojiyo colaadii hadda inay yar istaagtay baad moodaa makansha la-aanta ka timid weerarada xagga kale ka socdaa keentay ma wax kalaa keenay lama garan karo laakiin hadda colaadii waxoogaa ugu yaraan dilkii iyo dhiiggii daadan ugu istaagay
asaatay arrimihii la isku hayay siyaasiga ah ee wari lama gelinba oo ma oran karo xal ba laga gaari dadka barakacayaashaana in dib dibajin loo sameeyo qorsheedii waa qaadanay lacagteedii waan qoonteenay muxuu ahaayey waan bilownay inaan ka jawaabno oo aan lacagtii iyo intay tahay cadadkeeda qaadano marka waa hawl socota weeyaan bilow fiican ka jiro maxaad faraysaa dadka dibadda jooga hadda iban maalinsoota isku dayaya inay barakacayaasha ay gurmad u sameeyaan maxaa u baahan tahay massagekaa u diraysid shacabka somali state iyo soomaaliya oo dhan ama ethoobia oo dhan waa maxay farintaas an waana su-aashii ugu dambeysay inkastoo amhaari programka managerkiisa ugu yidhaahday madaxweynaha af maxaar baan rabaa inaan ku wareystana taana waan ka wada hadli doonaa bad farintaada ugu dambeysa madaxweyne adaan ku siinana waad mahadsan tahay dadka waxaan ugu baaqayaa deegaanka kasoo jeeda xilligan abaarta mar haddii ay qirayaan in abaar jirto mar haddii baaxadda ay leedahay abaarta ay og yihiin mar haddii mas-uuliyad inay ka saaran tahay abaarta inay ka jawaabaan ay garanayaan inayna ku mashquulin muxuu ahaa dacayaad ee ay ka jawaabaan oo ay waxay qaban karaan ay qabtaan ciddii dhaqaala haysa dhaqaale ku caawiso ciddii cod haysa ay cod ku caawiso oo hay-adihii la hadasho ciddii af carabi garanaysa carabti ay la hadasho kuwii faransiis yaqaan faransiiska inay kula u bandhigaan in la hawlgalo oo dadkan wixii lasoo gaarsiin karo lasoo gaarsiiyo ayaan ugu baaqayaa ururada siyaasadeed ee dhaqdhaqaaqa tartanka siyaasadeed nagula jirana waxaan aaminsanahay xilligan inay ahayd xilligii ay dowladda garab istaagi lahaayeen si dadka loo badbaadiyo nasiib darro waxaa muuqatay inay u arkeen xilligii ay dowladda mijaxaabin lahaayeen inay u arkeen oo ay dareensan yihiin abaarta haddii daddhintaan dowladda ku eedeynaysa oo maanta abaal iyo baryo ay ku qabaan dad dhintay inay arkaan dad dhintay oo baaba'ay iyo cudurro dilaacay inay ku ducaysanayaan baan anigu aaminsanahay kana aragna marka inay ka baxaan damiir xumada oo ay dacayaadka dowladda ka sakow mas-uuliyaddii muwaadinnimo ee sarayd iyo tii siyaasinimo inay gutaan waayo berika maalin waa wax arrintan u iman doonta dacayaadka siyaasadeed inay socdaan oo dowladda la dhalilo ma diidanin ha socoto laakiin inaan la aragno iyagoo lacag ururinaya qaarkood halkii maalin kharashaadkii ku baxaya hoteelada ay joogaan iyo waxyaalaha ay ku bixinayaan iyo boqolaal dollar oo lacag ay wataan iyo kuwa lacagta ay usoo dirayaan dhalinyarta ay qalalaasaha sameeya leeyihiin ma la gaarin inay iska daayaan oo lacagaha bal aan aragno iyadoo laleeyahay urur hebel baa lacag soo diray oo dadka caawiyo arrintaasaan runtii aan ku borin lahaa dhaqaalalaanba dhaqaalaha qalalaasaha lagu sameyna waa la hayaa ka abaartana in la helaan aan ugu baaqaya iyagan waad mahadsan tahay boqolkiiba boqol si waan kaaga mahadcelinaynaa abrilna waan kusoo dabageli doonaa waana la hadli doonaa wasiirkaaga biyaha oo waan wareysan doonaa jazaakum ullah khayr aad baan kugu mahadcelinaa madaxweyne idinkaa mudan waxaan aad u bogaadinayaa miidiyaagan oo runtii muddo gaaban luqado fara badan iyo maaragtay meel badan gaaray inaad kusii wadaan uun impartialityga aad hadda ku bilowdeen oo afkaaraha kala duwan waxaan hadda halka ka sheegayaa dad fara badan oo khilaafsan baa jira laakiin dooddii inaan baranno oo dadkeenii dooddu ka xidhnayd ay dooddu inoo furanto oo halkan lagu doodo wax la isku weydiiyo yaan aad iyo aad idinku bogaadinayaa aniguna waa idin salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaamu alayh salaam